ويس ديت سيان إني جرت أرنتاس حتى قبلنا لكوفسادو طيب وحكاها إن دبيدو دلجلين فيركا وديدا يا مجاحمو إني كل عضو لكن مجاحمو كله وحيكون عيسى قبلك كله هدان قف كدين بجلي تلعب لك قادر مركب بارك أنت ضدك أنت الصومالي ده الدياس برد جوكتو كم كلفين عبسي كعب صناعين اللي تدلو وحكو كلفتي عبسي كعب صناعين إن جبرت يهوية ده أبوه ترتي سلوك كفصلا تاسو عمل وحكرو جرا كفسيجا شرقة إن عقابته وكو قرنا لكن وحصاب بحي وجيب بدن وكفسيجا وحصاب بحي وجيب بدن وقلماء وان قانون كهر كو قرنين ساس دردد وحلقه ومارمانا إن قانون كعصب وبوحيو وحيابها صعبا تهذا اللبات وحل عقابه قانون كان وكهر الله جنسيك وحكهر الله أكلية وحلو أديك سدحو قال ماذا رأى لأن ماذا حرك عقابتي كتالا إذا لفت جاذا وزارة عدالة دا وحكوة دا ريفوم لكن شغل اسكم لها أديك سحوك وقال ما لقو السمايه يشارع كان خصائي أما خصائيه لا بقف اسكر عليها دنبي واي شرع على اسلامك دنبي واي شرع في صوماليا لكن دنبي قاس وحقوق حركة قابتها هذا وحلقة الله يا اديك سحوك محاك له زهو زيادة قال ماذا وحيابه اللو اديك سادة ماها كرية ومناها ترنك وحاك له اللو اديك سادة قفك انقلب للقليو ان والحل للقليو ان لدباته ميلا انا هين ميلي ترنك ان لو قطقو santahay in abuqa tamam zahra wad maqleysay sidoo kale dhibaatooyinka way badan yihiin adinka ka urur ahaan waxaad ii sheegtay in gabdha badan ay kula shaqeeyaan iyo wiilal qareen ah en marka xiriir intee la eeg ayaa idin ka wada dhaxeeya adinka kulli si aad arintan uga hortagtaan bismillaahir rahmaanir rahiim horto waadin salaamaya arintan oo arin aad iyo aad muhiim u ah waxaan jeclaan lahayn aad loo dhageysto ee xirlaaliye ahmed al-daahri iyo avokaato tahliil waa ku raacsanahay waxa dhibka soo u dhaco ee waana dadka ay si fiican wada shaqeynta nooga dhaxeeyso waxaan rabaa ahmed al-daahir maanta inta inaan ku amaano dhibkan anagu ku jirno 2006 ka bilaaw ilaa maanta imaanaya gabar xirlaaliye ma aan qabin markaan ugu tagna baahideena shan gabdhood oo markii qoray shanta do qoran wuxuu u sameeyay lix astaghfirullah markay lixdaas la helay runtii wuxuu u sameeyay hadan department gooni ah oo kufsiga ah marka anaga dad kale ma helno koow markaan tagno meesha aan shaqada ka bilaabayno waxay tahay marka cadeynta bariiska laga helo oo u soo dhamaato wareegii case management li yiraahdo oo kufsiga waxaan u tagnaa xafiiska gabdhaha xisaabsan si fiican ay noola shaqeeyaan CID de nagra daba tagaan meeshan aragno laakin caqabad weli na haysto oo ka gudbi karno waxay tahay oo dhaqameed daba urdaay wax daba urdaay markii xabsi la geeyo anagu dambeysa hadan banaanka ayagu taaganan aragna marka anaga iyo abukaa tahliil iyo xanaa qarin nasabool lacag kama qaadano wax badin loo shaqeyn waxa waa dadka dhibaatada u nugul IDB kale xmahan waxa ogaatan dadka xamar degan kulligood shaqo ma haystaan dhibkan waa ku dhaca marka maalmihii hore waxay aan jirtay IDB laakin hadda statistikada guriyay ku soo noqotay dibkaas aan socno in mahadsanid in maama zahra in mudana xeer ilaaliye in dibaatooyin badan ayaa dhacay gobolada mardhow dibaatooyin kufsi ayaa ka dhacay waxana u dambeysa hadii aanan qadlayn in gabadh yareed ee maalin dhaweyd 12 jirka ahayd in la afduubtay la jir dilay in kadibna la kufsaday kadibna la kharijiyay marka ant arintaasi soo masiibo qaran maaha adinka ahaanse maxaad ka qabateen kasoo kiisas inay idin soo gaareen maxaad ka qabateen dabcan waa masiibo qaran gabar yar oo Soomaaliyeed oo aqaan gaarin oo inta dib loo geystay waliba nafteedina loo galaaftay waliba jir googoyn lagu sameeyay arin xanuun badan waay talaabooyinka la qaadayna dawada ogtihiin in xataa loo xiray maad dadkii dambigaas ku lug lahaa sharciyana ay wajihi doonaan yaa la idmo
لكن waxaan rabaa inaan idin sheego dhibaatadu hal gabar oo la dilay way ka baaxad weynta dhibaatadan waa dhibaato caama dhibaato soo korodhay waaye I don't know waxa aan rabo inaan raadiyo ilaa hadda aan garan lahay waxa waaye qofka bini aadanka marka uu rabo oo shahwo qabato oo uu rabo inuu shahwada guto waxyaabo badan oo waxa jira marka hore soo jiidanay oo ay ka mid tahay gabadhii quruxdeedii iyo jirkeedii iyo waxyaabo badan oo ka mid ah inuu arko gabar yar oo 7 jir ah oo maqaarku ku dhagan yahay oo naas lahayn oo timo lahayn oo maro wanaagsan wadanino yaani ama dhabta lagu hayo himiga qofka ka keeni kara yaani in la baaro u baahanahay naftirkeeda cilmiyan in loo baaro ee u baahan tahay oo ku haweysan karo marka hore marka there is something waxaan u maleynayaa waxa jira oo waayahan wadankana soo galay waxaan la yiraahdo maaragtay empowerment xoog leh sex enhancement waxaan la yiraahdo oo ah in wax ka tan badan qofku intuu cuno ay ku kalifaysa marka wuxuu arkaba inuu aado laakiin ma la is oran karaa waxaan markii horeba waa ay jireen laakiin ma muuqanin laakiin hadda maadaama la helay qof walba miyiga jooga uu haysto taleefan smartphone ah oo internet uu haysto in sida ay dadka ku soo gaareeyso dabcan arintan ay markii horeba jirtay balse ay qarsoonayd anigu ma qabo fikirkaas dabcan saa sheegaysid social media uu taqeeb ka qaadanayay oo kaysasku waa dhici jireen oo kufsigu uu dhici jiray isku daygu uu dhici jiray mi magaalada uu ka dhici jiray laakiin isla markiiba daqiiqadiiba ay intaas oo milyan oo qof ogaaneysa ayaan jiri jirin waa run taa waa la dhihi karaa dhinac marka laga eego laakiin falalkan shaniica ah oo sida fooshaxun u dhacaya runtii aad aan ugu maanaan ahayn oo dhaqankeena iyo diinteena iyo waxba noo dhowrnaa waxaas oo dhan waxaad moodaa hadda inay meesha ka baxeen oo hadda galban example soo qaatay galkan waa nin 40 jir ah waay xoogiisa aniga kullay wuu kala jabin karaa hadii uu damco inuu i xooga xataa aniga shakhsiyan gabar yar oo 40 jir oo kufsaday waa xiran yahay hadda muxuu ahaa ii sheeg saliga wuxuu ku jiraa xabsiga waka sawirkiisa waad eegi kartaa ninkaas intuu leegay muruqiisa waxaad moodaa ilmihii yaraa dabadii iyo horey buu isu furay waa 40 jir xabsiga ku jiraa halkan waxaa ku jira hooyadii iyo aabihii iyo ehelkii oo leh waan heshiinay hal siidaay waa soo laaban doonaa this is the case I'm telling you this is the case okay maya yelida iyo yelilaanta waa macna kale macna waxa idin sheegayaa waa dhaqanka caqabaadka jira ayay ka mid tahay inkastoo caqabaadka gadaal aan ka geli doono way badan yihiin waan oran karnaa social media uu qayb ka yahay waan oran karnaa maalmo dhaweeyto wati aan campaign ku qaadnay magaalada Muqdisho waxa sabab u ahayd runtii campaignkaas oo qeyldaantii ugu horeysay ka keentay xiraaliye hadda halkan fadhida oo madaxa SGBV ga ah Amal Doctoress Amal oo dukaamadeena si public ah loogu gadaayay waxyaabaha gabdhaha la siiyo si ay ayagu nimanka u xoogaan ayaga waxa la helay oo hadda xafiiska yaala sprayer oo daaha guriga lagu buufinayo gabadhu markay soo gasho wixii ka dambeeya ninku asaga xararay marka een xeer ilaaliye hadii marka caqabad waxyaabaha jira scouts garenaya sababaya oo u baahan in scientifically si cilmiyan ah in dawladdu xoog inta u saarto baarto waxa kan waxa sababaya kadibna xalku wuxuu noqon karaa xataa waxa sadii la joojiyo dadku normalkii bay ku soo noqon karaan xataa laakiin adinka soo ma aheyn inaa joojisan dadka hadda aad sheegaysay dukaamada waxaas ku gada maxaad ka qabateen kulli anagu talaabooyinkii marka nala gudboonaa waa ka qaadnay alaabtii oo dhan waa la wareegay maxkamadda xukun la geeyay waa la gubay dadkii watay waa la xukumay laakiin waxay u baxeen tuulo kasta oo dalka ka mid ah ayay gaareen meel walba ay gaareen dhumumasha lagu qarinayaa ganacsi sidii ganacsi waxa looga soo dejinayaa degadaha iyo meelaha kale oo dhan waa wax u baahan dagaal guud laakiin anagu wixii aan qabanay tallaabo laga qaatay waad mahadsantahay abukaata tahliil waad maqlaysay maama zahra dabcan waxa ay ka dhawaajisay in ayaga aysan lacag aysan helin dadkana lacag la'aan ay ku caawiyaan dadka dhibaatooyinka loo geysta laakiin saaso ay tahay dad qaar ayaa waxa ay sheegaan in abukaatayaasha hadii aan lacag la siinin
ان كيسكاس اوسن ميلنا غاري كرين طبعا اوسن او هاجر بحينين سيده اوو هاجر بخي لها قف لعق هيستو او ربا كيسكاس ان لو قبطو هل شيء يعني العدي وبان قف كدي بناها ابو كاتو خاصه هو بانا امرك مقدول لغا هادلاي صح دعوته وحا دقاجيو او جوجتنا او دقاجي كانا غابن هوشاس حفيز خير علي وي قبطان طلابي كقادان محكمه ديجيان marka la cadeeyay dambiga ay abukaato u baahanay hata inta badan darajada koowaad iyo darajada labaad abukaato ma baahna maxay la magdhowga gabadha la kufsada shariicadana way sheegay sharciyana uu sheegay marka magdhowgaas iyo xariga wal isugu dari kara isla daacwada ciqaabta dhexdeeda hadii qof xirfad leh uu geeyo inta badan abukaatayaasha aniga intaan ogaay kulli xafiisadan legal aid kana waxay qabtaan shaqo aad ajeeb ah bilowga ila dhamaadkay wada la socdaan ayagoon shilinna ku qaadanin abukaatayaasha intooda badanna kuwada wax garadka hadii arin noocaas oo kale ay dhacdo qof la dhibaateeyo lacag la'aan ugu noqdaan waad mahadsantahay in maama zahra gabdhaha ma aha oo kaliya kufsi in loo geysto ama la dilo marka kufsi loo geysto dhibaatooyin kale ayaa ka dhasha cudurro kale oo ku hara bal arintaas inta aad xafiiska aad joogtay بسم الله الرحمن الرحيم أرتو حنربنا سوشي غير لالي هدا وذن فردد بلوك سو دكتاه صح نبكي نواصع ذا إلا هير وحن قارني طبعا يتدبد دك مقدوم ياشود إنا وعنا أنت صنو ونران نبكي نجرو دكان مدي حافظي كفرينهين بحي بعديها قيل جر قبرا بحي إشال إويدين زقيل جر وحمو كبصة ذا maxaa ku dhacay aan agelo bacbaah aan agel ruux soo loogeya daawada loogeya marka meeshan waxa jirtu waxay tahay campaign furdada ka soo bilaabanayso ganacsatada dad rar aad loo dhiibo magayga hor kaleeyso way jaadka ilkore wuxuu aha wax xadidan oo qofka gurigiisa uu la fariisanaayo ku cunay laakin geedan waxa waa soo sheegay gabdhahan hadda aad u jeedido badi meedkooda qaar ayagoo jaamacad loo diray liida laga helay dhibaatooyinka waxa way daawadaas ay keentay marka waxaan rabnaa arin wiilal iyo gabdho iyo kufsi inay noqon campaign culuma u diinka qaadi karo maxaa jira intaas masajid ku taala inta masajid jimcaha waxa la raacin laga hadlo case ki dhaco ee isla socdaan ee dhan case ka sa dhacay war muslimanahay war waxa sa geystay ala iska raba laakiin hadii ay noqoto xeer laaliye iyo anagoo xafiis joognotii dib qabtano imaanayso ma soconaysa hal arin oo kalena waa very important one waxa kala jirro gabadha markii la kufsado DNA anaga ma qabna South Africa loo qaada South Africa markii loo qaado cases waxaan arnay gabar inin isku fufsaday oo is dhali karin in la soo sheego wiilkan in gabadhan waa is dhaleen DNA waxaan u dirin DNA dhalmadana waa gooni waa naqana tan kalena isbar ma test tan liira labada la soo ka qaldaa hadaan la daba soconin idan dib kala waay waa idin in la hela wasaaradda caafimaadka ee ambulatory kasta dhigta isbitaal kasto si markii gabadh ninka la soo qabto gabadhan la soo qabto looga qaado inta 28 saac la gaarin taas idan muhiimad kala waay keesiska marka badi qaar kood waxa way soo sheega hadda hooyadan dhahayso kale markan la soo dhaxno odayaashi raacdayno stationki daba galno ka soo bixino maxkamada keenno ah waxa imaanayaan qabiilka oo socdo ama xildhibaan socdo ama qof darajo sheeganaayo oo markaas dhahay ki tuug ahayn uu ahay masuulka ah ayadana sharciyadan oo hadaan buugan ku yaala la ansixin ma xaraayaan waxa soo laaban doona sharciiga maama zahra markana xeer ilaaliyaha waxaan waydiin lahaa in sida aad adiga carabaabtay maama zahrana ay sheegtay kiisaska qaar marka ay yimaadaan goobta loogu talagalay sharciigana lagu fulin lahaa waxa dhacda in ay yimaadaan dadkii qaraabo la ah mararka qaar xitaa waxa dhacda in gabadha qabiilkeeda la leeyahay ba waa qabiilka laga tiro badan yahay ana ma anaga wiilka wax ku fsaday ayaa qabiilkiisa ah qabiil weyn marka arrimahaas oo kala haday dhacaan adinka maxaad qabataan oo kiiskana uu jiro gabadhan way yar tahay ma hadli karto طبعا هدي هدلي كرتنا أبي يهوي يا قبيل بمأوسن مثلين مركب محاد قبطان عري مهاس عينك شكل محاد قبطان I think this is the most challenges area way the real problem on وجهي نواي واحد يشيل يا بقول كي با لحدن إيشان تضباطن كيسس كا كفس كا مرك حفيز كي مادام وحي كدم بيا وحد دبص عضا pressure حتى كبحسن qaanunku wuxuu qabaa xeerkeen ciqaabta dambiga aan laga heshiin karin way dibane xataa qofkan shakhsiga ma dibane dawladda qaranka Soomaaliyeed ah dibanaha gabadha la kufsaday kaliya ma qaranka Soomaaliyeed ayaa dibanaha marka mar kiisaska aday dibanahoodu yahay dawladda ama qaranka Soomaaliyeed kiisaska laga heshiin karo ma laakiin
at the same time case kibay waxa ku noqonaysa challenge waxaad ogtahay case kan maxkamad baa lageynaya maxkamaduna waxay u dhaxeysa labada dhinac oo ma aha sida anagu aan mar walba dhibanaha ula jirno xafiis ururada muxuu ahaa xuquuqul insaanka kuwa social muxuu ahaa ii sheegay ururada bulshada kale muxuu ahaa oo dhan waxay dhibanaha ayay la jiraan laakiin maxkamaddu waxay u dhaxaysaa dhibanaha iyo eedaysanaha wixii meesha laga hor cadeeyo un bayna xukun ku gaaraysaa markii kiiskii intaan dhisno aan maxkamad u gudbino oo ay yimaadaan qaraabadii iyo waalidiintii iyo dadkii iyo aabihii iyo hooyadii gabadha oo aan ku gacanseyrno niraahno kiiskan maxkamad baan geynaynaa maba ku imaanayaan maalintii maxkamadda kays aan dhibana lahayn oon markhaati lahaynna de maxkamaddu way sii daynaysaa marka waa muhiim in la fahmo kiiska waxaa asal u ah gabadhaa yarta oo dhibanaa gabadhii meesha baaba waa laga wadayaaba waxaa la geynayaa haddii la rabo baadiya tuula loo kaxaynaya ama magaalada xamar baa meel laga keenayaa meel dambe laga soo helay male markhaatiyaalkii ama dadkii xataa goobjooga ahaa waxaa laga yaabaa inay qaraabo ahaayeen dadkan waxsiyaabo badan ama macrifo ahaayeen iyagana waxaa la leeyahay ordo daniinna qabsada ama lacag baa la siinayaa kadibna kiiski meeshu caqabad waay marka marka meeshiya looga harayaa qaanun ahaan ma laga heshiin karo laakiin waaqicu wuxuu keenayaa in aad ama heshiiskii ogolaatid ama kiiskii uu ku dhinto maxkamadda oo maxkamaddu ay tiraahdo wax dambi kuma hayno xeeraalintu caddayn waa keen weysay booliisku caddaymo waa keeni waayeen lawyer baa fadhiya tahliil oo gabadha la kufsaday eedaysanaha difaacaya oo leh xaqiisii lagu xadgudbay intaasu xirnaa wax caddayn lama keenin waa in hadda la sii daayaa xaq buu u leeyahay in la difaaco xaq buu u leeyahay marka dhibkaasi runtii waa challenge weyn waxaan example idinka soo qaadayaa kulley in badan oo ka mid ah maama sahar way ogeed in badan oo ka mid ahna dadku waa ogeen kiiskii ka dhacay cadaado iyo gaalkacyo dhexdooda oo gabdhaha lixda lagu kufsan jiray oo runtii baabuurka inta la joojiyay gabdhaha hooyooyinkood hortood lagu kufsaday oo beenaad la gelgeliyey oo gabar uur leh xataa uurkii laga soo tuuray oo dhib badan loo geystay aad baan uga shaqaynay waxaan ku guuleysanay 12 qof oo dhibkaa geystay inaan gacanta lagu soo dhigo shakhsiyan aniga waxaan tagay cadaado operationkaas aan ka shaqaynaynay waana loo soo qabtay indhahan ka soo wada xirnay diyaarad baan u soo kireynay CID-da Muqdisho aan ku soo xirnay kiiskoodii aan eegnay maxkamad baan geynay iska dhaaf dhibanayaalkii waalidkood kulli dadkii almaha laga soo dilay kulli madaxweyne dowlad goboleed iyo senator iyo xildhibaan iyo kulli dhinac baa la naga noqday waa heshiinay hala sii daaya dadka micnaha bal ii faahfaahay senatarada iyo xildhibaanada maxay sameeyeen waxay u socdaan in kiiskan la xaliyo sidee loo xalinaa marka qabiilkii baa heshiiyey qabaa'ilaadkii gabadha reer gabdhihii reerahoodii iyo waxaa heshiiyey wixii iyagana bresher baa la saaraya iyagii baa ku imaanaya waxaa ku imaanaya senatarkii waxaa ku imaanaya xildhibaankii waxaa ku imaanaya waalidkii waxaa ku imaanaya kulli waxa leeyahay kiiskan waa ka heshiinay dadkan hala sii daayo marka dadka u doodi lahaa oo dadka matalaya laftirkooda ayaanba u bislayn in ay arrintan society-ga oo dhan poison way reality-ga aan isu sheegno society-geena oo dhan poison way waxa oo maanta sharciga dhaqan geli dhimbil daba gacanta ku qabso ayaa ka sahlan reality-ga markaan isu sheegno gabadhaashan jirka ah oo maanta xiran ninkii kufsada xiran hooyadeed waxay tiri weligay dambe gabadhayda ma arki doontaan anna ma idiin imaanaya ama sii daaya ama haysta anna waa heshiina hala sii daayo this is the challenge marka haddii madaxdii iyo mas-uuliyiintii dadka matalaya ay challenge yihiin haddii waalidiintii challenge yihiin haddii qabaa'ilkii challenge yahay haddii sharciga ay ka weyn tahay waxa ay labada qabiil ku heshiinayaan waxa kan qofkani xor buu isu arkaa mar walba waayo toddobaad buu xirnaanayaa waa la soo daynaya haddana falkii buu ku noqonaya laakiin hadduu punishment heli lahaa oo 15 sano 20 sano uu qaadan lahaa waxaan aaminsanahay kuwa kale inay ka hortegi lahaa way marka sharciga arrintaas fulin lahaa si dadkan dhanba meesha looga bixiyo qofka haddii wax lagu helo sharciga aaway kufsiga
halkuu maraya sharciiga kufsigu hadda kulli intaan ogahay wasaaraddu way diyaarisay golaha wasiirada waa la ansixiyay baarlamaanka horta hor yaala laakiin waxa ku sheega sharci la'aan ma hayso sharci lagu qaado qofkan ma hayso xirkeen ciqaabta abukaataa iyo sharci qaanada waa yaqaanaan nagu filan inta hadda noo taala xataa hadii la dhaqan gelinayo sharcigaas hadii la soo saarana papers kuwan kala mid un buu noqon doonaa waayo culture-ka iyo society-ga ayaa ka awood badan wax kasta oo sharci oo la bixiyo aad ayaad u mahadsantahay tahliil xeer ilaaliyaha waad maqlaysa dhibaatooyin badan ayaa jiro dabcan kiiska gadaala loola noqdaa qabiil ha ahaado dadka dhibaatada loo geystay ama waalidkiiba ha ahaadaanba inay gadaal kiiska ay ula noqdaan adiga abukaata ayaa tahay ma aragtay dhibaato ceynkaas oo kale ah ma aragtay dabcan ma kala hadashay waalidkiina kiiskan si uu culus yahay gabadha xaqeeda inay u baahan tahay aad wax walbana aad u samaynaysa problemkan misperceptionka oo dadka ay sida khaladku uga fahamsan yihiin kufsiga waa mid jiray xataa lixdii kahor dhibanaha waxaa loo haystaa inuu ceeboobay waxaa ceeboobay ninka waxaa ceeboobay qofka dhibka geystay mushkiladda reerka uu ka bartiiraynaya waxay tahay gabadhii aa ceeboobaysa wiilkii aa ceeboobay marka hadda wiilashana waa la kufsadaa ceebtaas macno darada ah ee laga soo wareejinayo qofka kufsiga geystay dhibanahana loo wareejinayo marka isaga iraadadiisa kuma samayno qofka hadduu zino galo as iraada ku sameeyo laakiin qofka la kufsaday iraada kuma samayno marka ceebtaas iyo misperceptionkaas dhaqankeenna ah horta meel in layska dhigo teeda labaad gabdhaha sidoodaba object waay shay la iibsado waay yaradaa laga qaataa ninaysan rabinaa la siiyaa waa la kufsanaa magdha waa la bixinaa lama dacweynayo qof dhaqan baaliya oo shareecada islaamka ka soo horjeeda dhaqan baaliya oo qarankan sharciyada uu leeyahay ka soo horjeeda xeraalinta waxay wax la eedayn kari la'dahay kow waxaa ah dadkii laga rabay inay u hiiliyaan dhibanaha oo waalidka ah oo walaalaha ah oo qabiilka ah oo mas-uuliyiintana ah waad mahadsan tahay tahliil maama zahra maama ayaa tahay dabcan ragga iyo adiga isku mid matihiin marka ay dhibaato ceynkaas oo kale dhacdo ma jirtaa adiga ka urur ahaan arrimo bulsho aad samaysa dadka si aad ugu tagtaan ugu sheegtaan arrimahan inay jiraan laga waantoobo dhaqanka hore ee jiray gabadhan yarta oo masaakiinta oo aanan hadli karin in cadaalad loo helo bismillahi raxmaan raxiim horta waxaan nahay ururo badan oo haween ah xamar joogo inta actifeka ilaa 10 waa ku tilmaami karaa qaar waxay ahaayeen guryihii gabadhaas marka dhibka ku dhaco aan ku sii celinaynay maadaama ay marka hore gabadha ayba ka xishoonaysa xataa maxkamad marka la geynayo oo hadda maadaama xeer ilaaliyaha qeer allah sii dad badan oo maxkamadaha jooga u sameeyeen meel gooni ah oo gabadhii la geeyo maxkamada looga qaado laakiin dhibkan la haysto waxay tahay waalidiin ama samee ama sameyno dadka socda waxay ku leeyihiin hadda islax bayn inaas diinta ma diidi kartid qof la dilaaba mediation laga qaataa hooyadii marka anaga mid aan leh waxa waa sharcigan hadda jiro waxaa ka adag hindi sharciyeedka xadgudubka haweenka wuxuu important u yahay caruurtii uu sheegayaa wuxuu sheegayaa ilmaha masaakiinta ee wuxuu sheegayaa dadka indhaha la hadda baarlamaanka hor yaala ayaad sheegaysaa kan baarlamaanka hor yaala kaas waxa way maanta baarlamaanka nala fadhiyaan haweenka Soomaaliyeed dibadii digu aanu la fadhiyaan bannaanka waa ka dhacaan Yurubka la sheegaa waa ka dhacaa wiilisha xabsiida ku jira dhibkaasaa la geystay laakiin waddankan dhexdooda tan ka dhacayso ee gabdhaha qaarkood la yaaban yihiin waxba yeela yaabin barka meeshan sharciga soo jiro aan laga tilmaamin sharcigan dan saxiixno baarlamaanka noo saxiixo odag iyo habarti wadan dhigi karnaa markaas biliiskan wacno xeerlaanintu u geyno dadkan qabta laakiin had had dhigi kartid ma jirto sharciidan kale ay rabaan ma rabaan mideeda kale diinta islaamka hadii hadda waa lagu xuq qoladaas hadii 20 nin oo rag oo dhalinyaro oo daraagiska isticmaalo tiirka la geeyo saak waxaan arkay meel ay ku taalo gabadh yareeda waxaa loo toogtay nin rag ah nin rag lagu mistilmaami kara kaas waxay ku tusaysaa meel kasta oo xataa dilka inay magacisataa marka midaan rabno waxay tahay diinta islaamka sida adduunka carabta oo kaleeto oo nala qabaan oo magacisa nala qabaan waxaa jirto markaan tagna jaamacadda carabta ama urdun ha noqoto meel kale ha noqoto annaga iyo falastiin aan sharciyada qaarkood saxiixin falastiin okay dagaal ay ku jirtaa annaga dagaal maan ku jirnaa waxaan u baahanahay waxay tahay xuquuqda haweenka ee leedahay ilaahay subxaana qaadir u ogolaaday oo jabuuti hadda la yiri maxkamad gooniyo loo sameeyna xeerka qoyska in maantan aan ku qorno meeshayna annagan aan hor dhigno
qaliyada diinta islaam ku xukumaayo way joogan koodij banaali yaqaan way joogan laakin diinta islaam ka laga hormariyo everything ani taas aan leeyahay mudana xeer ilaaliya sharciigan illa iyo ku dhawaad adiga hal sano san jeclahay ayuu baarlamaanka hor yaala marka in maxaa diidan in la sharciyeeyo la baas mariyo maxaa dibaato jirta aniga wax diidanay ma arko waxaan ogaahay hawlaha baarlamaanka hor yaala waa hawlo badan way sida maxkamadahaba kiisas badan u yaalaan oo siday u kala hormariyo loo kala horeeyo in loo kala hormariyo priority in la siiyo waa kala hadalnay gudoonka iyo gudoonka shuruucda noocaas qaabilsan waa kala hadalnay in priority la siiyo laakiin de waxa yaala intaas oo sharci intaas sharciga sharciyada noogu si daran oo wali baarlamaanka hor yaala waxa kamida sharciga la dagaalanka argixisada maalin walba waa aragteen dhibaatada shacabkeena argixisada ku hayaan hay'adihii law enforcement oo gacmaha ka xiran yihiin talaabooyin ma qaadan karaan maxaa yeelay sharcigii baarlamaanka yaala ilaa 2013 ilaa iyo hadda inkastoo controversial yahay waxaan aaminsanahay sharcigaani inuusan ahayn controversial laakiin hadda muddada uu hor yaala baarlamaanka waa muddo runtii macquul ah aan hadda aan lagu dhaliili karin waaye ba shuruucdana waxay iska qaataan waqti dheer bay iska qaataan ansixintood maxaa yeelay waa wax la rabo in dadka boqolaal sano oo dambe lagu dhaqo in aad looga fiirsado ayay u baahan tahay intaa ka horeysana sidaan idiin sheegayba shuruuc hadda aan ku ciqaabi karno dambiilayaalka falalka noocaasa geysta waddanku waa leeyahay haday noqoto xeerka ciqaabta qodobadiisa xataa aato dimolostiya jirta uu garanaya yacni wuu ka hadlayaa sharciga wiilka xataa dabada laga kufsada xataa uu ka hadlayaa sidii loo ciqaabi lahaa wuxuu ka hadlayaa dhilaysiga caadiga uu ka hadlayaa wuxuu ka hadlayaa labada qof oo si rabitaankooda ah xataa isu isticmaasho ka hadlayaa marka sharci hadda waafi awaanaysanaa walow ciqaabihiisa iyo wixigiisii in lasii xoojiyo u baahan tahay laakiin waxaan aaminsanahay in hadda uu right track u saaran yahay sharcigaas muddada hadda uu baarlamaanka hor yaalana hadda waa reasonable hadda uu dhaliil badan aan ku saari karno ma aha laakiin waan codsanaynaa xubnaha nagala jooga hadda baarlamaanka iyo kuwana daawanayaba inay fariintayadu sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gaarto oo sharcigaas mudnaantiisa la siiyo waad mahadsan tahay tahliil dabcan waan gabagabayneynaa doodan waxaan ku weydiinayaa si keliya ma mararka qaar taleefanada smartphone-ka ah gabdhaha in sawiro looga qaado in codad iyadoo aan laga haysan rabitaankeeda laga duubo iyo weliba mararka qaar muuqaalo aanan anshax ahayn arrintaasna waxaad moodaa dumar badan in ay dhibaato ay u geysato bal waxaad ii sharaxdaa marka qofka marka ay sidaa ku dhacdo oo kale sharciyan ahaan maxuu samayn karaa sida xeraaliya guud u sheegay xeerka ciqaabta guud sabab badan u kabi karaa dembiyada cusub ee sharcigan cusub lagu soo daray maadaama falalka la geysanayo ay kala duwan yihiin qasadka kama dambeynta loo geysanayana uu yahay in la sameeyo fal anshaxxumo ah anshaxxumada la faafiyo iyo anshaxxumada loo adeegsado dadka in lagu dhibaateeyo waa la ciqaabi karaa laakiin sharcigan kale wuxuu aada uga sii fiican yahay haddii la keeno dembiyo kale oo kasii darana jiro oo qofka aan la gelinayn xubin taran laakiin la gelinayo object shubira la gelinaya balaayo kale la gelinaya waxyaabo badanaa lagu sameeya waxa sheegaysaa marka la kufsanayo xataa iyadoon la kufsanayn waa nooc ay dad jiran ku raaxaystaan marka waxyaabahaasoo kale ka maqan in la geliyana waa lagama maarmaan mideeda kale adeegsiga internetka iyo social media ee la gelinayo sawirada anshaxxumada ah qofkii oon raali ka ahayn weliba oo la daroogeeyey suramaynta maxaa yeelay gabar soomaali oo ku dhiiran kala ehelkeeda xataa dhibaateynaayo marka taas degdeg in wax looga qabto way ahayd sida uu sheegay xeraaliyaha waxaa dhici karta ajendahooda inuu dheeraan laakiin hal shayaa jirto waxyaabaha dadka qaarkood ee afka kala furtay ee sharcigan inuu loo baahan yahay qabaan laakiin waxyaabaha ay ka sheegeen waxaa ka mid a da'da sharcigan da 18 sana ku qoran male waxaa ku qoran da'da qaangaarka da'da qaangaarkana tafsiir uma baahna
teeda labaad kan baarlamaanka hor yaala kan baarlamaanka hor yaala waxa la yaabaa liiska shayga laga sheego dhan wax jira ma waxa kala soo haray gabadha Soomaaliya dhibaato ka dhacday waxaan rabaa dhamaan in la wada dageysto gabadha barakacaha aabeed awood ma leeyahay inuu bixiyo gabadhiis dadka barakacayaasha sax awood ma leeyahay aabaha dhalay bal xeerada barakacaha ku jiro inuu gabar bixiyo oo gabadhiisa uu ninsiyo ninsiyo asaga ka awood badan haduu diido naagtiisa la kufsanaya gabadha lafteeda la kufsanaya marka in protection la siiyo dadka oo aan la guursan iyagoon raali ahayn taas waa ku waa ku jirtaa qaanuunkan waxa kale ku jira inaan gabood far lagu sameyn karin in weliba la ciqaabayo saraakiisha baarista hadday khaldaan xafiiska xeeraninta hoos yimaado shay sharciga wuxuu advanced uga yahay maadaama aan u yahay tool loo adeegsado dagaalada dadka soomaalidana lagu karaamajibiyo isla markaasna lagu qaxiyo waxaa laga marmaan noqotay sida sharciyada adduunka kale in meel la keeno daal xeeraliyaha wuxuu soo qaaday sharciga argagixisada waxaa jira xataa boss conflictiga dowladaha marka dagaal kadib waxaa jirto land dispute resolution in qaanuun gaar loo soo saaro ma lihin marka priority-ga waxaan ku dhiirigelinaynaa baarlamaanka waa tool dagaal oo dadka lagu baraqaxiyo inay dhaqso u ansixiyaan waad mahadsan tahay ugu dambeyn xeer ilaaliyaha imaam zahra waxaan siinayaa 30 second in ugu dambeyntii waxa uu carabaabay in dabcan ninka uu ka hadlay mataqaana barakaca gabadhiisa inuu bixiyo waliba ninka awood badan uu siiyo marka lacala hadii ay dhacdo qofkan gabar yar in la kufsaday waalidka ay rabaan in ay kiisaska idin keenaan oo qofkan dacwad lagu soo oogo laakiin ay cabsoonayaan ay ka cabsoonayaan reeraha uu ka dhashay wiilka kufsaday qofkaas soo in la difaaca maaha yacni si aanan loo dabagelin oo reerkii aan laga laynin odaygii aan la dilin habartii caruurtii dhibaato aan loogu geysan ma jirtaa arrin dadkaasi lagu difaaci karo horta annaga inaan waaqici noqono mar walba oo realityga ka jawaabnaa muhiima aniga siyaasi oo wax walba samaynaynaa wax walba waa karnaa dhahay mi laakiin amkana yani realitygan ka hadlayaa ma jirto awood dowladeed oo maanta difaaci karta really dadka treedka noocaas la kulmaya ma jiraan waa number one horta that's the reality common waxa kale oo laakiin jiri karta qofkii annaga noo soo dacwooda qaanuunku wuxuu siinayaa wax la yiraahdo protection ama witness ha noqdo ama wax kaleba ha noqdo witness protection wax la yiraahdo ayuu siinayaa annagay waajib nagu tahay qofkaas intaan kiiskaas iyo waxa aan gacanta ku hayno inaan amnigiisa iyo noloshiisaba aan damaanad qaadno xafiis ahaan bay noo saaran tahay dowlad ahaanna way noo saaran tahay laakiin taas waa qasab waana samaynaa oo hadda naftirkeeda dad baan hoteela noo degan markhaatiyaal noo ah oo ka baqanayno in kiisas ay ka marag furi lahaayeen dartood loo dhibaateeyo meelo gaara lagu ilaaliyaa oo maaragtay lagu xanaanayaa dhici karta laakiin generally qoyskaas barakacaha oo reerahaas idiloo barakacayaalka oo meeshaa ku nool oo threat ka cabsanaya mustaqbal oo hadduu gabadhiisa ninkan siin waayo ka baqanaya in la dilo protection hadda dowladdu ay awoodi karto oo ama xafiisyadan ay awoodi karaan oo siin karaan oo personal protection I think inay realistic ahayn waad mahadsan tahay mudane xeer ilaaliye ugu dambeyntii maama zahra maxaad ku soo gabagabayn lahayd bismillaahir rahmaan rahiim waxaan ku soo gabagabaynaa waxay tahay shir weynahan in laga faa'iideysto dhinaca garsoorkana waxaan rabnaa inaan dhahno hal xoojiyo ku soo darida gabdhaha garsoorka u baahna meesha aan ka liidana waay meeshay gabdhaha noo bataan waa hooyo dhibka waa yaraana maxaa ku yaraana information sharing-ka xaafaday degayna hadda ka maqlaayaan waa arrinta labaad tan saddexaad waxa waay oo hadda xeer ilaaliyaha yiri annaga protection uma hayno annaga urur waxa jira lagu siiyo UN-ka ay ku siisa lacag gabdhahaas in la protect gareeyo siiba IDP-yada ama barcayaasha kaas ayagana way helaan haddana waa yaraaday haddana aad iyo aad u barakacay isugu yaraaday laakiin baladku ku soo batay marka waxaan leeyahay gabdha Soomaalidaana maanta waxaan u nimiday inaan wax isla garano baarlamaan ha noqdaan gabdhihii kale oo gobollada ka yimid ha noqdaan gabdhihii xamar joogay waxaan jecelnaa inaan qalinku ku duugno in hindi sharciyadkaas uu soo saarmo oon ma iskara kolay sharcigaas muhiim u nooyaa dhammaanteen goolka meeshaan ka soo baxaya ugu muhiimsanna inuu noqday ka mid tahay dhinaca
markaan eego marka ka qayb galka dumarka ee ama garsoorka noqdo ama hay'adaha law enforcement-ka ee wax reality ah waxaan idin sheegayo kobac xoog leh ayaa ku jira ee waxaan diyaarinay oo hadda ka shaqeeya oo maalin dhaweeyta tababar aan siinaynay ilaa 40 gabdhood oo boolis ah oo saldhigyada oobiga oobiga qoritaankiisa kaliya qaabilsan gabdhahaas waxaan ugu tala galnay inay report-ki ugu horeeyay waaye markii ay gabari ama fal dumar ama qof farni bala uu haysto in ayaga inaan ragga ka xishoonin iyo waxaas ay si toos ah u qaabilaan unit baa laga dhisay saldhig kasta oo gabdhaha jooga dambi baarayaal ah oo SGBV unit-ka qaabilsan baa laga dhisay oo booliska oo loogu talagalay inay kiisaskaas iyo gabdhahaas qaabilaan xafiiska xiraalinta waxaa ka dhisan unit idil oo runtii unit-ka ugu shaqada badan uguna awoodda badan ah afar xiraaliye iyo kaaliyaal waaye laba ka mida waa gabdho weliba unitkaas madaxdiisu waa gabar ayadaa gacanta ku haysa oo maamusha waxaa dheer intaas oo dheer qareennadii bay ka mid yihiin gabdhaha guddoomiyaha ururka qareennada soomaaliyeed waa gabar weeye xaliima ma joogta hadda booliskii bay taliyaalkii booliskii bay yihiin oo hadda kayska SGBV-ga markii aan intii aan taliyaha booliska ka raboot gareen lahayn waxaan markiiba kala tashanaynaa qof markiiba nala fahmayo nala damqanayo oo taliye aha jooga markii dadaal badan oo xagga muxuu ahaa ii sheeg inay gabdhuhu welina waan rabnaa inaan soo badinno weliba waan rabnaa inaan kordhino insha allahu tacaala garsoorka inay ka mid noqdaan dembi baarista law enforcement-ka inay xoog dumar ku yeeshaan annaga dhan bay noo tahay jiritaan annaga dhan bay noo tahay waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo oo aniga ahayn munaafaqad oo iga daacad ah kiiska aanu arko inuu xasaasi yahay lixda gabdhood ee xeraaliyaasha aan ku qoraa wiilasha kuma qoro waayo waxaan ogahay inay si daacada u baarayaan inaanay laaluusha qaadanaynin inay waqtigii loogu talagalay kusoo dhammaynayaan the level of commitment level of muxuu ahaa integrity level of maaragtay trust waxaa kun jeer ku badan ay hor fadhiyaan idinma dhahayo xagga shaqada waxaa kun jeer ku badan dumarka ayaa ku badan rut in la xoojiyona muhiim bay u tahay si aan horumarkeena uga qayb qaadano 53-54% shaqaalaha xafiiska waa dumar ayadana waa idin sheegaya aad ayaad u mahadsantahay mudane xeer ilaaliye axmed cali daahir iyo weliba abukaata tahliil xaajiya maama zahra maxamed axmed aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaadateen adinkana waad ku mahadsantihiin dhegaysigiina aad ayaad u mahadsantihiin asalaamu calaykum aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin khubarada panelka inoo fadhiday iyo suhaybo maxamed badqas oo noo daadihinaysay panel discussion-ka haatan waxaynu gelaynaa panelka xiga panelka xiga waxaa inoo fariisan doona maadaama hadda laga hadlayay cadaaladda la siin lahaa haweenka iyo gabdhaha waxaan rabnaa inaan ku xijino seeshanka kale oo xiga wuxuu ahaa u qareemidda ololaynta ku xeeran meelmarinta sharciga dembiyada galmada oo la yidhaahdo SOB sharcigaas wasaaradda diyaarisay golaha xukuumaddu si aqlabiyada bay ku ansixiyeen wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanuhuna sharcigaas muddo dheer bay kasoo shaqaynaysay hadda wuxuu la yaalaa baarlamanka inay ansixiyaan marka waxaa kaloo jira sharciga isna FGM-ka oo ka hortaga gudniinka gabdhaha oo isagana wasaaradda hadda ay qorayso gacanta ku hayso labada sharci sidii loogu ololayn lahaa oo loo meel marin lahaa si gabdhaha loo ilaaliyo baay ka doodi doonaan khubarada hadda soo socota khubarada panelkana waxay noqon doonaan Zahra Siyaad Naleye Sheikh Umar Xeerow Zahra Umar Malin Sheikh waa xildhibaan Zahra Umar Malin waa xildhibaanad qaran Sheikh Xasan Sheikh Axmed Siyaar baa isaguna ku jira panelkan waxaana panelka inoo daadihin doonta panelka waxa inoo daadihin doonta Nasreen oo ka mid ah Nasreen kusoo dhawo
kusabsan xeerarka dambiyada jinsiga ka dhanka ah iyo waliba gudniinka iyo sida ay muhiim u tahay in wax badan oo arrimahaas ku aadan ee laga shaqeeyo sida panelka noogu xusan dadka nala fadhiya dadka panelka nala fadhiya hadii aan ka bilaawno waxa ugu horeysa xildhibaan Zahra Umar Maalin oo kamid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya horena uga soo shaqeysa ururo badan oo ay ka mid tahay iido iswa iyo ururo kale oo hay'adii inxa ay ugu dambeysay waxa ku xigta Zahra Ziyad Naaleeye oo iyaduna ah khabiir dhanka gudniinka aadna uga soo shaqeysa wadamada Soomaaliya ay ka mid tahay waxaan ugu xiga mashaaqideena uu kamid yahay Sheekh Xasan Sheekh Axmed Siyar iyo waliba Sheekh Umar Xirow waxyaabaha laga hadli doonana waxa qayb ka ah u qareemida walaalaynta ku xeeran maalmarinta iyo hirgelinta xeerarka faldambiyeedyada galmada iyo xeerka ciribtirka gudniinka gabdhaha dhaqanka aan ka fiirin doonaa dhanka diinta aan ka fiirin doonaa dhanka xuquuqul aadanaha iyo sharciyada caalamiga ee u dhigana waan ka eegi doonaa marka maadaama mowduucan uu yahay mowduuc xasaasi ah oo u baahan in wax badan aan ka fahamno dhanka diiniyan dhanka xuquuqul insaanka iyo waliba ololaha bulshada ee ku aadan arintan ka hortaga dambiyada ka dhanka ah jinsiga iyo waliba gudniinka oo ah dhibaatooyinka ugu badan maanta ay wajahayaan dumar badan oo dalka Soomaali iyo meelo badan oo caalamkaba ku nool ah marka waxaan rabnaa inaad idinkuna si wanaagsan oo qurux badan aad u dhuuxdaan oo aad wax badan ka faa'iidaan annaguna aan idin soo gudbinno wax badan oo ku aadan sharcigan laga hadlayo iyo arintan waxa ay ku saabsan tahay 30 daqiiqo socon doona panelka waxaana ku jiri doona su'aalaha idinka imaanayo oo aad soo weydiin doontaan culimada iyo dadka kale ee expertiga ama qabiirada ku ah arintaas ee panelka nagu la jira marka aan ku bilaabo dhanka mashaaqida tacadiyada ka dhanka ah jinsiga oo iyada dhibaatooyinka ugu badan ee maanta dadku wajahayaan hadii ay ahaan lahayd jinsiga oo rag iyo dumar ka ah oo aanan ahayn kaliya dumar ka laakiin caruurta iyo dumar ka inta badan ugu badan tacadiyada ka dhanka ah jinsiga dadka qaabilaya marka aan siyo Sheekh Axmed Siyar diinta Islaamku maxay ka qabtaa horta qof binaaadin oo Ilaahay karaameeyay in loo geysto xad gudub ka dhan ah jinsigiisa rag iyo dumar ba hanqoto diintu maxay ka tiri sidaas arintaas ay uga soo saartay waxyaabo cadeen oo ama taageerayo oo diidayo in qofka lagu xad gudbo soo dhawo hada ma salaantahay bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin was salaatu was salaam ala rasuulina muhammadin sallallaahu alayhi wa sallam wa ba'd assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu marka hore bal bishan gudaheedii wixii dhacay waxay naqdeen wax ummadii ka fajiciya wax la yaab leh bishan gudaheed iska dhaaf wixii ka horreeyay arrimo waxa dhacay aan horay u dhici jirin maqaan waxa kalifay arrimahaasi maxay yeelay anaga wadamada carabta oo maanta nikaaha iyo guurka cariiri uu ka jiro ma ku noolin waxaan noolnahay dal furfuran nikaahi aan la weeyheynin gabadha aadan weeyheynin marka wax kalifaayo in la kufsado gabdhihi weliba kuwii yar yarka ahaa a'uudhu billaah waa wax laga cuudo bilaystawa arrintaasna ma aha arrin laga qaada karo dheedheel ma aha marka hore waxaan soo jeedinayaa meeshaan ijtimaacan amba kulankan meesha yaalla dhibaatooyinkaas dadka ay ku dhaceen marka hore inaan taxsiyo u jeedino dowladdana waxaan ku baraarujaynaa dadkaasi in garab la siiyo garab dhaqaale iyo garab lagu soo qabanayo dadka falka geystay shariicada Islaamku arrintaasi waa ka hadashay waana caddahay gambadna ma laha ilaahi aayadiisu wuxuu ku yiri qaal allahu subxaanahu wa tacaala إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله
أن يقتلوا أو يصلبوا أو تغدى أيديهم إلهي آيدا سوكو عديبا ذاتك فللكا كود دقاقي وحي لدقا لما ينمركو هري لدقا لمن بإلهي بي لدقا لمن محايا لوحان إلهي بنينين إلهي أوسن رخصينين إيكو دقاقين مركا وحي لمتها دقال إلهي سبحانه وتعالى أيكو قادين ورسوله رسولك بيكو قادين جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فهدادا كواسو كدقاقي أرادي يدولك نبدونا انفساد أيكو فافيان تانا شريعة الإسلام كوحي تري أن يقتلوا كواسين لدلوان إحسان أن لو سمينين هذا كهر مدوك gabar ay inta farxumeeyeen dil u geysteen sawir ay ka soo qaadeen ay soo dhigeen maareegta Facebook yada arintaas aad iyo loo dabciyay arintaas hadii xoog laga qaadi lahaa ma dhacdeen mid shala dhicaysay oo ka dhicaysay maxuu ahaa toomadu ka dhicaysay ma dhici lahayn maxay yeelay culimada meesha joogtay waa il doofin sida muqata boqol jeedal oo waliba gacan kitaab saa loogu hayo lagu jeedlay ma anficaynin arintaas oo kale tan gal ka aya ka dhacdana ma anfacayso aniga agteyda mid la mid ah ayaa ka dhacday nin baa reer la deganay tagay oo ah mootiyay nin weyn oo oday ah ilmalo carruur loo xasbe a'uudhu billaah waxyaabaha dhacaayo hadaan anti lab adag laga qaadin arintani arin soo noqonaysa laakiin sida hadda gedo xukunka shala ka dhacay oo kale hadaan xukunkaas oo kale la ridin arinta ma fiicnaanayso waa xukunka in la rido إلهي وحول أن يقتلوا كواوا إن لدلا لوغو مسرين أو يصلبوا مركي لدلا إنتا إنا لوغو سنين إلا سوق هذا ميت كودا أبا ميتت كودا لسورو سوق هذا واوين شدات كأيقو عرب غاتان أولي رواكن كسوق سورن وما أنت إنتا يا المحو أها ساسو سمية مركي لإلهو دات كدن وايكو عفرق هذا نايان عدن بوغو نغنيسنا مجرتو alla marka uu leeyahay xuduuda hal fuliyo xuduuda macnaheedu waxay tahay in la kala reebo umadaani bani aadam waayay waa la isku xid gudbaya xid gudubkaas hadaan loo sameeynin qaanuun amba shariicada islaamka aan loo ogsanin xugna aan loogu ogsanin oo laga daayo meermeerka iyo meela marida tan kale arinsa u dhacday iyo waxay daba ordayaan niman odayaal ah laga yaabo xildhibaano inay daba ordaan laga yaabo wasiirro inay daba ordaan kuwaas waxaan qabnaa xilalka in laga qaado ma astaahilaan saacada yar waxaad moodaa in waqti kooban la siiyay arintaasi looma dul qaadanayo diinta islaamkana uma dul qaadanin mar hal dilo hadii la aan loogu sinin oo la yiraahdo laga soo raariciyo suuqyada waaweyn iyagoo dhinto oo meyd ah si loogu cifraqaado ummadda marka shariicada islaamka heerkaas ay ka qabtaa daahna ma saaro waana caddahay sidaasaana kula talinaynaa dowladda waana mahadsantihiin khayr badan allah idin siiyo waa mahadsantahay sheekh xasan sheekh axmed sheekh siyaar waa kaaga mahadcelinayaa marka aan ku sii soconno waxaan jeclaan lahaa dadka sharafta leh waqtiga qaaliga huraya in ay iyaguna waqti degan nagula dhageystaan maadaama mowduucan uu yahay waxna taabanayo oo xasaasi ah iyo xaalad jirta oo ku soo beegmayso waqtigeeda marka waxaan idinka codsan lahaa oo bariye iga ah inaad si qurux badan u dhageysataan idinkoo aad u maadsan marka aan siiyo sheekh Cumar Xirow marka la fiiriyo gudniinka gabdhaha dastuurkana waa uu ka hadlay oo cutubka labaad ee ka hadlaya xuquuqda aasaasiga ee muwaadiniinta wuxuu leeyahay gudniinka gabdhaha waa caado naxariis darro u dhiganta jirdil iyo xaqiraad gudniinka gabdhahana waa reeban yahay sidoo kale wasaaradda haweenkii horumarinta xuquuqda aadanaha waxay bilowday geedi socodkii gudniinka fircooniga sharcigii lagu ciribtiri lahaa marka waxyaabahaas oo dhan la fiiriyo xaaladihii la soo maray iyadoo dunida la dhaho maanta Soomaaliya 98 gabdhaheeda waxaa lagu sameeyaa gudniin marka la fiiriyo diinta islaamka horta maxay ka qabtaa gudniinkan gabdhaha lagu sameeynaayo culimada samaxay tahay kaalintooda iyo doorkooda ku aadan arintaas in laga hadlo بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين إن شاء الله تعالى مركو هو الرأي وحان سلاما يا
dadka meeshan fadhiyo sharafta leh meel walba ka yimid martabadooda iyo waxa Ilaahay uu siiyay subhana wa ta'ala aan laga xasdi karin oo sharafa ayaan ku salaamayaa salaanta ka bacdi horta walaalayaal waxaan ogsoonahay Ilaahay subhana wa ta'ala magacaan fara badan ayuu leeyahay magacaantiisana waxaa ka mid ah oo mar walba aan ku toogno ar-rahmaan ar-rahiim oo Ilaahay naxariis badan inuu yahay diinta islaamkana waa diin naxariis waa diin xasilooni waa diin diinul xinwi xinwi markii af Soomaali lagu fasiro waxaa la yiraahdaa hooyada naxariista badan leh markay cunugeeda soo qaado oo ay naaskeeda iyo saracdeeda inta u dhaxaysa ay saarto meeshaas xinwi la yiraahdaa marka waa diin xinwi oo dadka u dhimrinaysa way waa diin karaamo oo ibn aadamka karaameynaysa gudniinka aad iyo aad looga hadlay waxaana run ay tahay kan weyn iyo kuwa hadda kale lagu daray oo dadka ay dhahaan sunnal kabiir iyo sunna sagiir intaas oo dhanba inaynan gabadhii wax u taraynin inay dhib u keenaan ma ahayn marka waa ijraa ama hawl fulin shariir ah aad u fulxun oo shar ah maxay leey gabadhi jirkeedii ayaa inta tooray la soo qaato la qalaaya waxay ku tusinaysaa qofka amaliyadaas ama hawshaas sameynayo naxariis daridiisa isla markaana gudniinka sidaa u yaala oo gabadha xataa qaar ay ka tilmaamto fircooniga la yiraahdo gabadha jiritaankeeda qofnimo ayuu kala dhantaalaya marka aan isla fiirino waqti ma hayo aan isla fiirino dhowr aayadood oo Qur'aan Kariimka Ilaahay wuxuu leeyahay subhanahu wa ta'ala خلق كل شيء فقدره تقديرا إلهي شيء والبأسقى أبوري وانا جميعي قبرنا نسيدو إلهي وأبور أسقى أبوري أسقى جميعي مركا إنا أنك سيسنوك لي ووحك لك نحر هذه النماشة مطال وحك الإلهي الله سبحانه وتعالى أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون قفك ابن آدم كيان كيسة جرتان كيسة وابورس الهي اله الله بنايا كان كلو هو الهي فطره كابور انسان كفطره الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لكلمات الله الهي وحوله الذي احسن كل شيء فقدره تقديرا الهي وكان شيء والبا ابوري سدا او سرغوينا او جري الهي وحوله لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم ابن ادم كوحان ابورني قابك او قرح بدن إلهي وحول لها كل شيء خلقناه بقدر شيء والبقدر كيسان سيني الشيطانك أيا ضدك وحو بربري إني وحجر جران مركزان آن لا يحو حوالي حولها حتى الله مؤقلو هدي إلهي حوله إلا جرجر أو ديدي قف ابن آدم إلا جرجر سيلو وقلاكرا إلهي وحول الله سبحانه وتعالى الشيطانك وقال الشيطان وشيطانك وحويري لا اتخذن وان كيهلن او وا كيهلن او وا كيهلن من عبادك ادومنكا نصيبا مفروضا قيب بدن غوسنايا قيبتا فرها بدن للشيطان كو غوست شقده مخي شقوده مخي تاي واتنا ولا اضلن وا دارنايا شيطان كدارتي سواي ولا اضلنهم وان لمن ولا امرنهم وان امري فلا يغيرن خلق الله اله خلقي سي بدليا wala yabtu kunna aadalan anaam xoolaha dhagahooday jarayaan dadka qaar kood markii miiga la joogo xoolaha dhagahay ka jaraano waxay yiraahdaan waa ku calaamadeynayna gabdhaha maxaa laga jarjaraa ma la calaamadeynaa jarjarkaas khatar way markaa islaamku ma ogola idan haqiiq waxay tahay walaalayaal culumada islaamka inay dad isku yihiin ay wax isku diidayaan ma ahan laakiin waxa la diidan yahay mararka qaar kood waa xadaafka ah amaliyadan fooshuxun oo gabdhaha Soomaaliyeed lagu sameey jiray oo khitaan fircooniga la yiraahdo diin banaynaysa ay qabta ma jirto culumadeena wax fara badan aan ka hadalnay
aniga iyo sheekh xasan duruus aan ka bixinay 30 iyo dhowr fadhi oo wasaaradda oqafta arrimaha diinta ay ku sameeyneysan waa ka qayb galnay waxaan soo saarnay markii dambe bayaan bayaankaas oo ku cadeynayno gabadha gudniin hadii lagu sameeynaayo inay tala u baahan tahay laga tashado yaa ka tashanaya marka dhaqtar in la helo nin cilmu nafsiga yaqaano in la helo nin kale oo caalima inuu meesha goobjoog ka ahaado gabadha intaas oo xaq ah ma heli kartaa wax difaaco midna ogaada dadka qaarkood waxay mararka qaarkood istusiyaan in culimadu dadka aynan u turin wallahi culimadu ka u duraan dadkoodana way jecel yihiin inay jecel yihiinna waxaa u daliila waa dadka kaliyo gabdhahooda inay jecel yihiin u sheega mararka qaarkood nin sheekha ayaa gabar la siiyay qolo waxay ku sheegeen inay fil daran tahay war sheekha tahay islaanta fil daran maxaa kugu ebtelayaa la yiri oo waxaan ku heli karnaa gabar qurxoone waa hadalay marka gabay uu ku tusaaleeyay gabay wuxuu yiri gabay cajiiba abbay anaa ku jecel uru garabka ku qabtay wuxuu yiri gasaara naaga gu-aad ka weyn tahay gabdha reer hebel giddi waa ka roon tahay gabdha reer hebel waa ka cabsanaa gobol aad u goysaa gasaara naaga gu-aad ka weyn tahay nimaa gaftaa igu taraaya maahane dahabo yaa inta duubigow jara dusha ka saara gayaana daaleen ee diran u dhigo uga soo dagoojiyo wallee gasaara naaga gu-aad ka weyn tahay nimaa gaftaa igu taraaya maahane marka culummada gabdhahooda ma jeclo inay khayr u sheegaanna waa jecel yihiin mararka qaarkood waxaad maqlaysaa inaan la absiraysanaynin waxaana keenay meel walba dad xun joogaane culummadan waa culummadii shacabka soomaaliyeed oo cunuga marka uu dhashane u aan qarinayay dhagtana uga adimaayay duusi qur-aankaana baraayay hadhow salaada baraayay haddow inaada u guurinayay haddow wax dhalana magac u bixinayay haddow dhintana maxay ahayd insha allahu tacala janaazi ku dukanay marka waa mahadsantihi insha allahu tacala waasaa wabillahi towfiiq waa tahay waa mahadsan tahay sheekh cumar xirow marka aan siiyo zahra siyaad naaleeye oo ah qabiir dhanka gudniinka gabdhaha marka la fiiriyo waxaa la sameeyey baaris cilmi ku salaysan inkastoo aanan jirin hadda baaristaasi in dib u eegis lagu sameeyo 98% waxaa la dhahaa gabdhaha soomaaliya waxaa la marsiiyey gudniinka marka aad fiiriso dadaalladii lasoo maray iyo meeshii wax lasoo gaarsiiyey hadda meesha la marayo ma jiraa kala duwanaashiyo ama farq u dhexeeya in sancadaas laga sii gudbayo soo dhawow bismi illaahi raxmaani raxiim walaalayaal dhammaantiin waa idin salaamayaa waxaan rabaa marka hore inaan wax yar oo taariikhi ah macnaa arrimahan la dagaalanka gudniinka aan dad badan la soconin inaan macnaa xasuusiyo macnaa dagaaladii ka hor dagaaladii ka hor adiga muddo 30 laga joogo 31 muxuu ahaay ururkii haweenka soomaaliyeed iyo muxuu ahaa wasaaraddii waxbarashada wasaaraddii caafimaadka wasaaraddii macnaha muxuu ahaa wacyigelinta ama informationka way isu wada tageen marka barnaamij waxaa soomaaliya laga sameeyey olola ah oo ku aadan ciribtirka gudniinka marka taariikh ahaan dad badan ma oga hataa 88 mar laga joogo 30 qiyaasta ayaa magaalada muqdisho waxaa laga sameeyey wax la yiraahdo international conference conference weyn oo caalami ah oo guriga ummadda lagu sameeyey ay dad badan ay ka soo qayb galeen macnaha waa garan kartaan 30 ka hor meesha aan maraynay kabacdi ayaa waxaa la bilaabay wacyigelin ku saabsan macnaha hataa dugsiyada in la tago dhaqaatiirtii la qaado annagoo meel fiican marayna runtii ayaa dagaaladii sokeeya dhaceen saas ayaana lagu kala tegay marka markaan u soo noqdo hadda muxuu ahaayey percentagekaas aa samaysay maadaama arintan anay wax badan aan ka qoray waxaad arkaysaa Soomaaliya in 98% gabdhahoodu ay gudan yihiin taas daraas waxay noo muujinaysaa inaan adduunka ka nahay number 1 laakiin waxa nagu xiga waddanka Guinea Conakry adiga top 10 aliira 10 ugu horeeya oo Afrika ayaa muxuu ahaayey aan ku jirnaa aniga laakiin hadda waxaan qabaa maadaama aan macnaa muxuu ahaayey baaris weyn aan la sameynin baaris yaryar waa laga sameeyey Puntland laga sameeyey Somaliland laga sameeyey
لكن قبل هذا كوفرت بارس هذا معناه لقمة أين سمينين أنا قال لكن معناه أنا قال معناه ويا أرجني ماذا إذا كاشنا يا وحن أم لنا يا إني حد محوه هاي بقول كيف سقاشن سدات أين هين يهوس ودكتي لكن قدنين كي أن لجوجينين أو وحن لي رادم محوه هاي أي فرعوني أي كسر دجين أي ليهين صنع يا أيان سمينين معناه قاب كاس أيا لب هني وكفر حسنا إنه وذات كمعنى محوة هاي السنة أما محوة السنة كبير أنا قال نوع قستو جنين معناه وقستو هرجين وأنا وحن جعلان لها إلا قم عابو جنين كجبدها عن حوج الله صار جنين كفرعون كا تاس أي معنى هذا النوع مريسة وما تنتا وكذا ما دعينا سيد قروح ذا بدن عادي يقص أكوبتي مرك عن سيد زهرة عمر مالين حلمان زهرة عمر مالين وقولها الشعب ككتر سن مرك الله فيريو شرعية ذا كؤادن dambiyada iyo sidoo kale gudniinka oo hadda la bilaabay oo ay wasaaradu wado qorshihii sharciyagaasi lagu dhameyn lahaa baarlamaankana marka la fiiriyo kaalin intee leeg ba kaga aadan sharciiga dambiyada jinsiga ka dhanka oo kale golaha shacabku waa uu hor yaala wuxuuna ka soo gudbay golaha wasiirada oo kale sharciyadaas oo la meel mariyo ama la awoodeeyo ama dumarka ololahooda iyo dadaaladooda ay isugu geeyaan maxaa faa'iido ah oo ay tari karaan oo ay ka tari karaan dambiyada jinsiga ka dhanka ah iyo gudniinka ba soo dhawow bismillaahir rahmaanir rahiim marka hor intaan la dhihin maxay tari karaan wax in la isla fahmo horta ma la isla ogol yahay wadaadaha walaalahay waa mahasiihiin meel wanaagsan ay taabteen sharciga anaga baarlamaanka waxaa la keenay may saas bayna haaw alla keenay marka la keenay igama dhaga yaridiin waa maqasheen wixii ka dhacay wadaadaheena wadaadaha aniga waa kala sooca waa kala saa waxay tahay in qofku wax uu ka sameeynaayo oo barnaamijka og yahay yaan leegu eedeynin gudi wadaado oo waxa jira dawladda ay leedahay oo qaran culimo baweyna ku jiraan dadku ugu horeeyo ka hor yimaadeen barnaamijkan culimadaas ay ahaayeen iyaga waxay ku qabadsiyeen jiradaas baarlamaanka rag ku jira rag waa kala baxeen qaar waaweyn oo nimo waaweyn ah oo gabdho yar raba inay aroosaan iyo kuwa yar yar oo anaga dhinacayna ah marka arintaas waxay keentay influence badan inay sameeyso masajidada qaar masajid aan suufiya kamida aan la keedey baan dambeytood interna loo yimid oo la yiri muxuu ahaaytood haa waa ila joogta inta aanay gaarin muxuu ay samsamiyay inta aqalka sarbay ila gaar waxa ka hor isartay meesha ila sharci ka soo saarna waxa la diidan yahay oo gudeenka baarlamaanka diidan yihiin oo maanta hortiina ka cadeeyna in akhriska koobaad la akhriyo qaliji maxamed diirana waa sheegtay haddaan la akhrinin markii waxa marka la akhriyo oo la dhageysto sida sharciga uu yahay waxaa laga saaraa wixii qalad ah oo ku jiro wixii uu kordhigarna uu kordhiyaa haddii ma bataata bal soo istaage oo baarlamaanka khalkhal la galshay oo waxa khalkhalka leh ay wadaadi waaweyn yihiin oo gudi qaran ah dibkeeday leedahay marka anaga intaas soo jiitamay baarlamaanka hadda sectionkiis waa la xiray hadda waa la furaa qof walba oo intay maqleyso iyo inta hadda ila joogto waxaan rabaa arintaas ay wada istaagaan horta bal hal akhriyo hadii la akhriyo ku soo horjeeda hal la sheego qodobka si qalad u qoran ama la leeyahay horta wax sharciye ma galo jiijiitar ma galo erayga la isticmaalo inuu fadhi ahaada haduu eray aan fadhin ku jiro waxa loo baahan in la fariisiyo raggeena waxay ka qeylinayaan nin walba xoro anaagtu qabo caawa haday tiraahdo aniga waa jiranahay ma sacee karo inuu xoogo oo sariirti oo kushan ku aroos ku xoogo rabaan sharci dhigaayna ma qabto wax waxaynahay arrimahaas marka waxay halkaas kaga bilaabayaan waxa sheekada ka bilowdaa lagu leeyahay kufsiga aan sharci aan leeslo ogoleyn waa kufsi baye galmada aan leeslo ogoleyn waa kufsi marka tiraahdo ana waxa u daleeda wasiirada qaar oo saaxiibnaha marka aan maxaa id qaaday waxay ku leeyahay xoogaa tuugmaturuq aan rabaa tuugmaturuq tuugmaturuq maxay tahay waan xoogaa waan waxay ahaa sharci ma aha qofka adiga inaad ka samaysataa waxaaga anaga qoys maba dhex gelin waxaan ka bilownay waxay ku leeyihiin waxa u gudbiseen isticmaal dhageysta kalmada aan sharciga ahay aan leeslo ogoleyn waxaa ku wadiinay ku leeyihiin labada isogolo macsiyeesteen waa la yaqaanaa diinta ku yaala anaga haweenkeena ilaahay waa na xadarajeeyo suurta rijaal ma jirto ana inta aan ogahay suurtina saa jirta ana si fiican oo barta suurtaas dhaxalka aad arkaysaan marba waxaa jirta ninka ragga ah oo dhaxalkaas leh ay gabadha ka raacal badan tahay shaqadeedu waa itir doonan marka wax la qaybinayo hooyadan dhimatay ilmaheeda saana
adoo wiil yahay adoo gabar yahay ama adoo saay yahay ama labada saay yihiin oo la si kala fasiray aad u qurux badan waa jecelaan aad dhageystaan arinta sharciga anaga waxa looga xiran yahay oo la xoog leh la sameeyaa oo la xoog laga bilaabayo xukuumadda dhowr iyo labaatan wasiir iyadoo ah oo xasan cali qeyr qeyr allah si oo horbooda oo soo saxay oo soo gudbiyay anagayna agtaala anaga agtaalideyna baarlamaankeena lixdan iyo xoogaha weyn waay waa jiraan haween dhahayaan culimadeen waxay dhahdaan raacayna laakiin addan inay macnihii loo fahmaa loo baahanya marka anigu waxaan jeclaan lahaa inaan waqtigan waa cariin waa tahay barnaamijkan in lasoo gaabiyo oo la ololeeyo culimadeenna hadda joogtan waa ololeyn doonaan anaga waa ololeyn doonaa marka in arrintaas lala qabta waa tahay waa mahadsan tahay gabagabadii waxaan isla maraynaa dooda waa kusiinaa habar waa kusoo martaa gabagabadii doodaan isla maraynaa waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad u dhageysateen hal hal su'aalaan rabaa oo hal hal daqiiq wax ka yar inay iiga warceliyaan dadka baanalka ii fadhiya martida ah ee aan filayo in wax badan aad ka faa'iideen oo waayo aragnimadooda iyo khibradooda ah waxaan ku bilaabayaa sheekh cumar xirow maxay tahay muhiimadda ama kaalinta maanta looga baahan yahay mashaaciqda Soomaaliyeed ee ku aadan haddii ay ka ololaan lahaayeen gudniinka gabdhaha iyo sidoo kale dembiyada ka dhanka ah ee jinsiga waxyaabo badan oo amuurtaasi la xiriirtaa dhacayso gaabiskiina sidee looga bixi karaa loo noqon karaa dad maanta culimadooda wax badan u sheega ka qaata bulshadana oo waanada culimadooda in badan maqla soo dhowow aadna igu soo koob adigoo maadsan bismillaahi raxmaani raxiim insha allahu tacaala ayaan loo qaadanin waxyaalo kale inay jiraan mowduuca sida uu yahay waxa waaye khitaanka dabcan waa ka soo hadalnay guud ahaan iyo islaamka wuxuu ka qabo sheekhana wuxuu ka hadlay waxa ku xeeran sharcigaas oo ku saabsan wixii haweenka Soomaaliyeed xuquuqdooda ama qof ahaantooda dhib u geysanayo cunfiga ah in cunfigaas lala dagaalamo marka insha allahu tacaala laba qof oo isqabane guri mugdiya dhexdiisa wax ka dhacay annaga inaan baarbaaronno ilaahay nooma soo dino subxaana wa tacaala wixii shuruucu halkaas ku saabsanna wadaadada insha allahu tacaala markooday ka hadli doonaan laakiin insha allah waxaad ogaanaysiin annagoo ilaahay ka cabsanayno in soomaali haddaan nahay sida wax loo gudayna sax ahayn gabadhana dulmi laga daayo billahi tawfiq marka kaalintiina rabaa kaalinta culimada kaga aadaa kaalintan insha allahu tacaala lama gambanno masaajidan ayadoo khudbaha ka akhrinaa joornaalada waa ku qornaa maxay ahayd dadka waa ku wacdinaa wacyigelinna waa ka samaynaa shakhsiyaar maxaa ku dari lahayd si ololaha culimada loo xoojiyo ololahani waa olole caam ah lana raba inay ka qayb qaataan culimada waxaad moodaa bacda alaxyaan culimada iyo shacbiga laftooda in layska horkeenayo waxaa la yidhaahaa haweenka iyo ragga yaa badan daa'iman culimada waxaa la raac siyaasa ogtiin haweenka haddii haweenka lagu daro culimada haweenkaa badan baa la yidhaahaa maca daalika culimadii sidaa ahayd shalay yar inta taagnaa aad iyo wuxuu u lahaa war culimada iska celiya oo maxaad iska celinaysaa culimada waa culimadaadiiye haddii la yidhaaho intaa meesha fadhida ninkii kuu gacan geliyey ee hayinkaaga dhigay miyaad hadda leedahay culimada iska celiya gabdhahan mau heli lahay haddaan culimo joogin ninkaas yar waxaad moodaa waxaana u ololeynaa maagta qabaa'ilka in laga hortago qabyaalid xisbigiisa waxaa la yidhaahaa xisbiga qabyaalo la dirirkaa shal waa fadhina marka culimada marka waxa weeye in aan maaragtaahi aad iyo aad culimada olole ay u gasho arrintaani suubanaha wuxuu leeyahay laa liraada walaa liraara wax isdhiba iyo wax dhibaataa midna ma jiraan gudniinka mar hadduu dhibaato keenayo sida sheekh cumarba uu ka dhawaajiyey khubaro khaasa in loo diyaariyo sidaa ognaa caalamka islaamka shan haddii loo qaybiyo hal meel unbaa gudidda ka socotaa inta kale mar hore ka baxeenba marka waxaan rajaynaynaa insha allahu olalahan inuu socdoona waa maadsanta waa ku mahadcelinayaa haddii aan siiyo zahra siyaad naaleeyo oo qabiir dhanka gudniinka ah maxay samayn karaan dumarka soomaaliyeed gaar ahaan ururada ka shaqeeya arrimaha haweenka iyo wasaaradoodu ishaysta oo isku xiran aan ka wadaa si ololahan tacdiida ka dhanka ah jinsiga iyo weliba gudniinka loo baabiyo horta waxaan xoogga saaraynaa waxa markay sharci yihiin ayaa la meel mariyaa abayseer maadaama maxalibaana sahra ay ku adkay macnaha ay sheegtay sharciga waa in sharci lasoo saaraa kabacdi markii sharciga la sameeyo kadib la sameeyaa wacyigelin barnaamijka
هذا واحد جرى واحد يراده معناه أدون كوردن بإن لقى عربتره مركل لجاره معناه لبذا يكون يصدنك جدنيك قوي طبعا صنع أو هذا كذب واي مركل أوردا واحد واي إن وعي جلين بدن لسمايا وعي جلين تاسي وعي جلين عادي معهن وعي جلين كسمايا سو واحد يراده behavior change أما دبى عدي معناه دتك أول بدري تاسوا حب مدد كلا واحد معناه أن قط كينا يا أنيكا أرنتان إني هواين كلا أقولن oo dhalinyarada macnaa maxaa iskoolaadka iyo waxa soo dhan information kala gaarsiyo ragga ay ka qayb qaataan ragga wax waaye maxaa waa aabe waa madaxii macnaa guriga waa inay arintaan macnaa ayagana laga qayb galiyaa waa arin u taala kaliya ma ahan marka inta soo dhan oo isku jirto ayaa maxuu ahaayay muhiim waxaana sal u ah sharciga sida daraadeed macnaa waxaan ku soo gabagabeynayaa waxa waa arin kastana markii la sameeynaayo runta lagama baa waxay u baahan tahay dhaqaale wax kasta volunteer lagu sameyn karo markii inay dawladda u soo jeesato wasaaradahana ay isla shaqeeyaan gaar ahaan wasaaradda caafimaadka wasaaradda haweenka wasaaradda informationka wasaaradda cadaaladda wasaaradda diinta oo coordination la sameeyaa ol isla wada shaqeeya arintan shakhsi kaliya lagama waa maantahay waa ku madcelinaya xiliban zaar umar maalin markan adiga kugu soo gabagabeeyo waqtigaana aad ii kulaalayo maxaa ku dari lahayd oo xalka uu aragta adigoo ka eegaya baarlamaanka bismillaahir rahmaanir rahiim aniga arintayd waa kooban tahay hadalkay waxaan rabnaa baarlamaanka hadii la furxi libaan oo ay maqlaayeen xamsa iga soo horjeedo xawa iga soo horjeedo sirke in la horta kowl akhriyo sharciga markii la akhriyo wixii laga saari karo culimadu waa joogtaa baarlamaanka culimadu waa ka buuxdaa horta hal akhriyo laakiin sharciyada kale waa la akhriyaa maxaa ka loo diiday in la akhriyo kow in kaas la akhriyo markii la akhriyo wixii ka soo baxo aan ku xeyno intaas qabla in la waa tahay waa maadsanta waa ku maadcelinaya zaara umar maalin ayay ahayd oo ah xiliban ka tirsan golaha shacabka aada u maadsanta waa kaaga maadcelinaya sida aad uga qayb gashay doodan sidoo kale zahra siyaadnaaleeyo oo ah khabiir dhanka gudniinka iyo weliba sheekh cumar xirow oo isagana mashaaciqda muqdisho ka mid ah iyo sheekh xasan sheekh axmed sheekh siyaar oo isaguna culimada soomaaliyeed ka tirsan gebigiina waa ku maadsantiin sida aad uga qayb gasheen dooda waan jeclaan lahay inaad su-aalo weydiisaan laakiin waqtigaa noo suurtageli waayey waa idinka raalli gelinaynaa dhegeysigiinana waa ku ammaanantihiin ee haloo sacbiyo martida baanalka laga sagootiyo ee waa maadsantihiin aad iyo aad bay u mahadsan yihiin khubarada baanalka inoo fadhiday iyo naasiriino inoo daadihinaysay haddana waxaynu u gudbaynaa baanal discussionka xigi doona ama khubarada kale hadli doonta waxayna ka hadli doonaan mawduucii ku saabsanaa haweenka leh curinta cusub iyo haweenka horusocodka la yimid ee bulshada ka dhex muuqda ee hormuudka ka ah ee la yimid curinta afka qalaadna lagu yiraahdo innovation woman and innovation marka waxaan ka codsanaynaa panelkan dadka ku jira inay kor noo soo koraan oo la soo fariistaan naasiriin oo daadihin doonta panelkan kalena waxaa ugu horeeya qofka ugu horeeya waxaa weeye iimaan axmed oo panelisti ah sumaya nuur cabdi oo iyadana panelisti ah iyo sahara calasow oo panelisti ah waxaan ka codsanaynaa inay horey noo soo fariistaan si aan dhaqso aan u wadanno dooda qaybaha ka haray oo aan ugu gudubno group discussionskii waxaan ogahay inaad kulligiin jeclaydeen inaad dadka panelistiga ah su-aalo weydiisaan laakiin taa waxaan dib u dhigannay focus group discussionka marka la aado in su-aalihii aad qabteen iyo discussionkiinnii aad halkaas la tagtaan haddana aan panelka iska dhammayno saddexda panel inoo taala maanta si aan waqtiga uga faa'iidaysano waa mahadsantihiin mar kale isku soo noqod wanaagsan baanalkan dad dhalinyara fadhiyo marka waxaan leenahay dhalinyarada waqtigoodana hala siiyo aana dhegaysanna hal abuurada iyo fikradaha iyo waxyaabaha ay curiyeen sida axmed uu xuseyna baanalkan wuxuu ku saabsan yahay oo looga hadli doonaa haweenka hal abuurka curinta leh iyo muhiimadda ay u leedahay wax curintaasi oo ah inay hal abuur ganacsi ay la yimaadaan
marka la hadii aan idinkugu celiyo martida panel ka fadhiisa Zahra Abdullahi Cali Sow oo iyadana keentay halabuur dhanka hidaha iyo dhaqanka ku aadan sidoo kale waxaan la joogtaa iyadana Iman Ahmed oo Samowada Energy iyadana halabuur noocaas oo kale keentay iyo waliba Sumaya Abdi Noor oo iyadana dhanka cuntada ku sameysay halabuur oo waliba cunooyinka wadaniga ama kuwa localka ee dalka ka soo baxa aad u dhiragelisa mar kale waad inkaga mahadcelinaya martida panelka iyo waliba dooda ka qayb galeysaan marka ugu horeysa hadii aan ku bilaabo Zahra Cali Sow marka la fiiriyo hal abuurka iyo sida ay dumarka maanta ugu dhiranayaan in ay wax hal abuuraan oo ay sameeyaan ganacsi ama waxyaabo la mid ah horumarin kara dhaqaalaha wadanka isleedahay maanta waa heesheen isbeeskii ama firaaqadii idinku fiicnayd hormarka sawadanka iyo dhaqaaluhu kaalin intee la eeg bay ka qaadan karaan hal abuurada dumarku ay la iimaanayaan ee dhanka ganacsiga ku aadan soo dhawow Assalaamu alaykum magacayga waxaa la dhahaa Sahra Abdullahi Cali Sow background-keyga education waaye waxaan hal abuurka aan bilaabo waxaa la dhahaa Suban Art waxa igu qasbana waxay ahayd in dhalinyarada message-kooda ay ku gudbiyaan through art so waxaan su keenay dhalinyaro anigoo jecel artiga kamid ah in ay message code ama codkooda ay ku gudbiyaan sawir markii u horeysay markii aan bilaabnay waxay isticmaali jireen qadmado wax guduudan sawirka ay ku sawiri jireen waxa ku qasbay dagaaladii dhagax iyo wixii dhacay ay ka matalayeen so dad waxay nagu qasabtay inaan u suubino true healing in ay wixii ay xanuunka ay qabeen ay ku gudbiyaan ka bacdina waxaan ka soo saarnay sawiro iftiimaayo oo qurux badan oo maanta Royal Palace xataa dhinaca uga dhagan so waxaan sababta aan u create gareeyna waxay ahayd anagoo business ahaan shaqo abuur iyo qof kasto inuu ku express gareeyo xanuunka ama dhibkii ama dagaaladii ku dhacayay in ay ku bixiyaan ay ku qoraan waxa through art so taasa ayu kaliftay inaan create gareeyo business kan waa tahay Zahra waa maadsan tahay waxaan codsanayaa ka qayb galayaasha kale ee barnaamijka iyaguna inay nala dhageystaan si hadii ay fikrado ama su'aalo ama aragtiyo hayaan ayadoo dad yar aan qaadan doona ay ugu biiriyaan isdhageysiguna mar waliba waa u wanaagsan sida u jeceshaa in lagu dhageysto uu qofka panel ka fadhiyana uu jecel yahay in la dhageysto marka aan siiyo Sumaya Nuur Abdi oo iyagu ah gabar ku dhiratay inay sameeyso hal abuur ku aadan dhanka cunooyinka wadaniga ama wadanka ka soo baxa oo kale Sumaya adiga oo soo dhawaanaya mid xigta muhiimad intee leeg ayay leedahay in dumarku ay kaalin wanaagsan ka qaataan horumarinta wadanka iyagoo u marayo dhinaca kobaca dhaqaalaha wadanka inay wax ku biiriyaan soo dhawow in aad u mahadsantahay Nasreen in magacaygu Maynoor Cabdi education kana waa maamulka guud iyo dhaqaalaha hadaa u gudagalo su'aasha ay weydiisay Nasreen ay ah sidee uga qayb qaadan karaan kobaca dhaqaalaha haweenka taariikh ahaan marka dib u laabano muddadii burburka uu wadanka ku jirayba gabdhaha waxay ahaayeen dadkii ugu badnaa hal mar raalli ahaada waa ismaqli la'aanaa annaga xataa waa ismaqli la'aanaa marka raalli ahaada raal ahaada marka aan isdhageysano waa maadsantiin si wado muddadii burburka ku jirnay gabdhaha Soomaaliyeed waxay ahaayeen dadkii ugu badnaa ee u soo dhawar adeegay ee soo saaray jiilka maanta jooga midii qaad gadi lahayd iyo tii cajiin gadi lahayd iyo tii gaas gadi lahayd iyo tii caano gadi lahaydba waxay ahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed kuwa kaalin weyn ka soo qaatay burburkii wadanka inta lagu guda jiray in ay soo baxaan jiilkan maanta wadanka meesha quruxda badan hadda sii marsiinaya rajo fiican leh marka kobaca dhaqaalaha kaalinta ay ku leeyihiin mid hadda u baahan in la sharaxo ila ma ahan way muuqataa jiraan diyaarna way u yihiin kaalin muuqata boqolkiiba sagaashan iyo shan gabdhaha waa kuwa kobaca dhaqaalaha muhiimka qaata waa maadsan tahay Iman Ahmed Samowada Energy marka aad fiiriso haweenka iyo xilliga ay hal abuurka ganacsiga ama wax soo saarku ay kaalin ku lahaanayaan
waxa laga yaabaa inay caqabado wajahaan oo ay ka wajahaan hawsha ay hayaan marka sidee gabdhaha iyo dumarkaba si guud ay uga qayb gali karaan ee maanta dunida horumarka iyo xadaarada ay sameeyneysay ay ku aadan inay hal abuur iyo fikrado cusub ay ku soo biiriyaan ee suuqa soo dhawow waa mahadsantahay een magacayga waa Iman Ahmed ee background-keyga education-ka waxaan bartay culuumta siyaasadda een hadan su'aashaada ugu gudagalo gabdhaha door muhiim ah ayay ka yeelan karaan marka koowaad waa inay iyaga kalsooni naftooda geliyaan ee aaminsan yihiin inay wax ku qabsan karaan kana dhiidin karaan wax walba ay gacanta u qaadaan ama ay ku hamiyaan inay sameyn karaan midda labaad waxa loo baahan yahay gabdha role models oo dhiirigeliya gabdhaha ama dhalinta soo gabar hooyaha ahaata gabdhaha hadda iskuulada iyo jaamacadaha ka baxay ahaadaan oo fikradaha wax ku oolka ah ku dhexnooshahay hadii aan ka hadlo samawaat energy waa company ee gabar Soomaaliyeed sameysay ani waxaan ahay maamulaha shirkadda waxa aan bixinaa qalabka korontada ee solarka looga dhaliyo hadii aan fiirino dhinaca energy-ga gabdhaha Soomaalida aad ayay ugu yar tahay gabdha ka shaqeeya ama ku dhiirinaada energy-ga iyadoo hadda la heli karo percentage yar oo engineer ah oo ka shaqeeya dhinaca energy-ga waxaan dhihi karaa markaan bilaabeynay yani waxay inala ahayd wax adag dadka markii ay na weydiiyaan adigoo gabar maxaa energy ka sameyn kartaa su'aal kale oo qariib waxa jirta dadka markasta ay weydiiyaan markaan waxbarashadeeda bilaabeyay in la dhaho ragiba wax ka keenay waayay adigoo gabar yara ha isku khasaarin ina culuumta siyaasadda barateeda marka caqabado badan way jiraan haday noqoto in gabdhaha ay haystaan gabdhahan waxa loo baahan yahay inay ku dhiiranaadaan anaga waan bilaawnay gabdha kale way bilaabeen kulligeen inaan wada bilaawno wax development-iga wadankeena loo baahan yahay haday noqoto energy haday noqoto business-ka si ay development-iga wadanka u kor ugu qaado waa tahay Zahra Abdullahi markaan adiga kugu soo celiyo kuwa ayaa ka mid ah caqabadaha ay dumarka wajihi karaan marka ay maanta rabaan tusaale oo kale in hal abuur cusub oo ganacsi ay bilaabaan ama fikir cusub oo ganacsi ay rabaan inay dhaqaajiyaan adigu sama jiraan qof ahaan caqabada aad wajahday oo aad isleedahay marka qaar waxay kugu dhiirigelin kareen inaad gadaal ula laabato waxyaabaha aad rabto inaad ka shaqeyso way jiraan caqabado laakiin wax badan ma aha xagga dhaqaalaha oo kale waxaa loo baahan yahay haweenka markay wax keenaan in la caawino in la siiyo wax sidii hore ugu maraan dhis in la siiyo in kor loo qaado in suuq geynta laga caawino soo waxaan filaynaa insha Allah dawladda iyo bangiyada inayna caawinaan si aan alaabteen hore ugu qaadi laheen adduunka aan u geyn laheen iyo sidii aan horumar aan u gaari laheen waa tahay Sumaya marka aan adiga ku siiyo gabar yar oo dhalinyaro ayaa tahay hal abuurkan ah in ganacsiga iyo cunooyinka wadaniga aad dhiirigelisana waa waxyaabaha aad u istaagtay marka aad fiiriso hambalyada ama dhiirigelinta bulshada kaaga imaaneysay iyo caqabadaha laga yaabay inaad wajahaysay xilligaad hawshaasi bilaabaysay maxaa isleedahay maanta waa waayo aragnimo aad ka dhaxli kartaa ama cashar aad ka baratay ee waxyaabihii ku soo maray markii hawl la bilaabayo sideedaba jira jaalan jis badan oo kugu hareereysan qaarkood ay kugu qasbi karaan in hawshii aad ka istaagtid jaalanjis kugu badan markii la rabay in ganacsi la abuurana wuxuu noqonaa qof dhalinyaro ah oo jaamacad hadda kasoo qalinjabiyey ee raba inuu business bilaabo way adag tahay in uu maalgelin oo helo ama bank iska ka helo ama dawladda ama international community iska ka hele waa arrin aad u adag waxyaabaha ugu badan ee naga hor imaanaya marka aad dadka hal abuurka la imaanaanahay ama businesska bilaabayo waxay tahay inaynan haysanin meel aan u doonano oo dhahayno meel heblaayo haddaa tagno waa kasoo heli karnaa investment-i marka waxyaabaha ugu badan ee naga hor imaanaya waxay inaan helaynin investment-i sidoo kaleeto aniga ka sumay ahaan caqabadaha ay qabsaday waxaa maadaama aan rabay inaan hilibka oodka ahaa gado packaging-ka oo ah waxyaabaha qariibka ku ah magaalada Muqdisho markii la joogo way adag in company-yo la helo packaging nooca aad rabtid iyo cabirka aad rabtid ku sameynayo marka caqabadahaas waa kuwii ugu adkaa ee soo maray ilaa haddana way taagan yihiin markii business-kayga loo fiiriyo markii la joogay investment-iga halkaas aan ku laabtay dhalinyarada Soomaaliyeed bankiska intaysa u tagin waxaa la rabaa in ayaga nafsadooda ay waxa haystaan ay ku bilaabaan way adag tahay adoo faramaran oo waraaqad wada inaa inta company tagtid ama bankis tagtid
aaminay lagu dhaho wax ka soo saar ka sumay ahaan lacagta aku bilaabo businesskayga muddo sanad oo hadda socda $10 ay ahayd oo jaybkayga aa ka bixiyay hadda waxaa jira bangiyo diyaar u ah inay imaal galiyaan waxa sababay waatu si businesskayga wuxuu u yahay inay qof oo ka go'antahay ahay way arkeen soo marka waxay ku dhiiran karaan inuu yahay businesskan business la maalgashan karo marka dhalinyarada guud ahaanteed caqabada oo maalgelinta way jirtaa wayna jiri doontaa marka waxaa la rabaa in ayaga jeebkooda waxa ay ka heli karaan ay marka hore galiyaan haba yaraadaan si ay fikirka intay bilaabaan meesha ay kaga go'dana intay bangiska u tagaan ay dhahan waa soo wadna intay noo go'day marka waxaa la ogaanayaa inay qofkan ka go'an tahay ilaa boqolkiiba boqol marka dhalinyarada iyo dadka businesska inay bilaabaan ay rabaan caqabada financiga halkaas ay kaga gudbi karaan waa taa adiga ku wata marka la fiiriyo maalgelintaada waxaa ka bilowday $10 maanta iyo markii hore maxaa kala duwanaansha u dhaxeeya caawimaadadsa iyo maalgelinta bangiyadu wax badan ma ku biiriyeen ganacsigaaga iyo horumarkiisa markii aa bilaabay sax $10 ku bilaaba hadda maanta waxaa diyaariya ah bangiyo inay imaal galiyaan hadda weli wax maalgelina ma helin laakiin waxay diyaar u yihiin inay imaal galiyaan waa ila soo xiriireen soo marka waxaa dhiman kaliya inay maalgelin ay ugu sameeyaan waxaana sabab waxay tahay in anigii aan tusiyay inuu iga go'an yahay businesskii Soomaalida inta badan waxaa lagu hantaa ama lagu sheegaa in waxa ay bilaabaan aysan joogteynin marka joogteynta muddo sanada qof dhalinyaro ah oo keligiis bilaabay oo jaamacadda markaas soo qalin jabiyey aysan jirin dhaqaale kaleeto oo meel kale ka soo galaayo waa lagu dhiiranayaa marka la arko ama lagu wareysto ama businesskaaga sidaa u iibinaysid la arko marka qofka inuu dadka ka gado asigana waxa uu ku bilaabi karo uu ku bilaabo waa mid ugu muhiimsan waa tahay iimaan markaan adiga ku siiyo haddii gabdhaha Soomaaliyeed ee da'da yar jaamacadaha ka soo qalin jabinaya qaarkood laga yaabo in guryahooda ay la joogaan shaqo la'aan oo maanta aan ognahay xaaladda waddanka ka jirta 167% in lagu qiyaaso dadku inay shaqo la yihiin oo kale sida sumayo oo kale inta $10 iyo $100 ay isku darsadaan hal abuur ganacsi iyo fikrado wax lagu dhaqaajin karo ma kula tahay inay ku sameyn lahaayeen intii ay shaqo sugi lahaayeen oo mahadsan tahay fikradeyda ha gabar walba in ay la imaato fikrad wax ku ool ah ee iyada shaqadeeda samaysato waa lagama maarmaan kaliya gabar ma aha xataa wiilal dhalinyaro fara badan ayaa jaamacadaha ka baxa sanad kasta kumanaan gaaraya shahaadooyin laba shahaado haystaan shaqana ma haystaan ma ahan inay sugaan inay dowladda shaqo siiso ma ahan inay sugaan inay adeeradooda iyo abtiyaashood shaqo siiyaan waa inay iyaga la imaadaan fikrado ka mira dhaliyaan kuna adkaystaan yani ay sameeyaan wax bulshadooda waxna u tari kara iyaga ay qotulyoontooda ka heli karaan ayna noqon markasta wax iyaga bakaliya dan u ah aysan ka fakarin bulshadoodana wax ay ku kabi karaan ay ku fakaraan sida hadda annaga waxaan sameynay waa solar energy aan sameynay gadna waxaan siinaa dadka aanan ka heli karin nalalka xataa ku IDBS ka free ah ku siinaa dadkii heli karana waan ka gadnaa marka waa ina community-gaagu wax ku soo saaidin kartaa kaliya ma ahan inaad nafsadaada bis u shaqaysateed marka dadku ma la qabsadeen iibsashada solar energy-gu maadaama maanta dunidu ay nal u sii gudbayso ma la qabsadeen maxaa iska bedelay fahamkooda wallaahi ma ku jiraan dadka idinka iibsadaan oo qaata dumar sama ku jiraan haa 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 si wanaagsan lama qabsan run ahaantii saan wada ognahay solar energy waa wax ku cusub hadda guud ahaan wadankeena wayna adag tahay dadka inaa ka dhaadhacsiisid inaa qalabkan gataan qoraxda yani waxay u baahan tahay explanation dheer waqti badan inaa gelisid way jiraan dad naga gata oo fahamsan laakiin percentage-ka dadka aan fahamsaneyn oo waqtiga gelinayna inaan fahansiino ugana qiimo jaban tahay korontada caadiga ee isticmaalayaan way badan tahay dumarku way u badan yihiin haa dadka naga gata kambanigeena 90% waxa ka shaqeeya waa dumar annagoo rabnay inaan dumarku ku dhiirigelino inay wax qabsadaan energy sector-kana ka soo dhex muuqdaan oo male dominated-ka marka fikirka lagu hal abuuray halku ka yimid ma dumarku ka yimid ma dad kale la kaashadeen maya gabar Soomaaliyeed ayuu ka yimiday oo iska leh kambaniga Yasmin Osman Samatar ayaa la dhahaa waxaana aniga manager-ka shirkadda waa tahay waa maadsan tahay dhalinyarada dooda ka qayb galaysa ee panel-ka noo fadhiisa waa ku soo laaban doonaa oo su'aalo halka ayaan weydiin doonaa oo ku qoto ma sida horumarka ay dumarka door uga qaadan karaan si dhaqaalaha waddanka loo kobciyo markaan ku soo laabto maadaama panel-kii hore aanan waqti isku helin
كنا وقت بدن مرة بنا إنا نسيجل إنه وحنا هيسنا وصدنا دقيقة ما دام الشيك هذا نص وكوبين وقت جمعش عصوك إيه ما هذا مرق وحنا ربنا هلق في هلق في إنا أنت كقاعدنا وحكير هل دقيقة كم أنتي قد يكوس وكوبين لكن هل هل عنصين هذا محيرنا رلا هذا مركو حالة هاي والحرايا بانالكا وحي السؤال هاي عرقتي فكرة لهاي وحالة قدر يا كوحدودات كقدال لقو قبان دونا يقولك بي او سيدي شالي وكال على سمين دونا هل كان لقسي جيدين دونا وحا سو سارتان مركو عادين كقمال عنا وحا روح هل دقيقو انا تحالك كابارتان سيدي ayay kula tahay in maanta dumarka ama gabdhuhuba ay kaalin uga qaadan karaan kobaca dhaqaalaha wadanka koob 2 3 maxay u baahan yihiin in laga caawiyo ee Zahra adigaan kugu bilaabaya waxay uga qayb qaadan karaan aniga markaan bilaabayo waxay ugu qasbay dhalinyaro aan shaqo haysan in aan shaqo u abuuro MK-gan wuxuu ahaa aniga diaspora ahay waa imid wadanka wadanka ina wax ka dhiso hooya ahay dumaran ahay waa caruurteedo kale saas ay ugu qasabtay inaan ku aaso qayb weynana ka qaatay waxaan isay kaliya ma aha subna art waxyaalo badan oo jirto arday jaamacadda kasoo baxday agriculture-ka inaan wax u aasaasay as well oo shaqo abuur ah marka dumarka wax weyn ayay ka qaybqaataan marka maxay tahay inay maanta u baahan yihiin oo ay tahay in laga caawiyo maanta waxay u baahan yihiin experts waxa waa dadku arday way yaqaan sidii wax loo suubiyo laakiin qalabki inta badan wadankii ma yaalo dad expertina ma haysano marka waxaan ka codsanaynaa in aan helo in la helo in helo qalabki si wadankii intaan ka soo dhoofin laheen oo lagu suubin karo qalabki dadkiina aqoonti haysto in experti aan helno si finishing ka u qurux badnaado Sumaya adiga hadii aan ku sii wax ka yar hal daqiiqo igu soo koob gabdhaha dhalinyarada ah maxay u baahan yihiin maanta si hal abuurka ganacsiga horumarka dhaqaalaha wadanka ay kaalin muuqato ugu lahaadaan oo 2-3-4 la isdhihi kara gabdhaha maskaxdooda inay aad uga shaqeeyaan way ka fikir badan yihiin way ka hal abuursan yihiin ragga marka in gabdhaha ayaga maskaxdooda ay ka shaqeeyaan kadib markay gabdhaha fikirada ay la imaadaan gabdhaha sida caadiga wixii lagu aamino ama loo dhiibo sidooda ay uga soo baxaan in bangiyada iyo dadka investmentiska ay bixiyaan ay gabdhaha ay ugu aaminaan bila shuruud dumarka waxay ka caawdaan in la dhaho markay bangiyada ay tagaan ee la dhaho keena qof damiin idinka ah kadib markay damiinki geeyaan oo damiinki uu weydiiyo hadhow markii la soo siiyo maalgelintii la dhaho ee afgaro oo lacagii ay soo qaateen oo deynta ahaa wax laga sii weydiiyo caqabadaha ugu faraha badan oo markay gabdhaha ganacsatada ee meel ay ku kulmaan ay soo gudbiyaan bay ka mid tahay in bangiyada aysan ku xirin inay keenaan qof damiinka ah ay aaminaan maadaama hooyo Soomaaliyeed ay tahay reer ay ka dambeeyaan marka ma dhici karto inay la dhuumato wixii la siiyay hadii eesatu Alla u iimaanin marka in bangiyada ay aaminaan gabdhaha ay bilaa shuruud u siiyaan waxyaabaha ay u baahan yihiin kuna gacan qabtaan iimaan maxaa ku dari lahayd oo aad isleedahay way ka tageen muhiimayna u tahay in hal abuurka ganacsi ee dumarka la ziyaadiyo waxay muhiim u tahay gabdhaha inay adkaysi yeeshaan in aysan kaliya yani ku ekaanin inay helaan lacago ee iyaga sameeyaan inta yar ay haystaan ay ku bilaabaan hadii la aamino iyo hadan la aaminin at the end of the day waa la aaminayaa markay wax soo saaraan waa tahay waa maadsanta aad iyo aad aan kaaga mahadcelinayaa guud ahaanna waa idin mahadcelinayaa waxay kala ahaayeen Iimaan Axmed oo iyadu samowade ka ah directorka ama gudoomiyaha ama agaasinka maamulaya shirkadaas energy ka shaqeysa sidoo kale waxa ka qayb gashay Sumayo Nuur Cabdi oo iyaduna ah gabar keentay hal abuur ganacsi oo ku aadan in cunnooyinka localka ama wadanka ka soo baxa la dhirigeliyo sameysana oodka ay dadka ka iibiso iyo sidoo kale Zahra Cabdullaahi Cali Soow iyadana dhanka horumarinta dhaqanka iyo artiska wax badan ka sameysay oo ah hal abuur ganacsi saddexdiina waa maadsantiin waa idin kaga mahadcelinaynaa sida quruxda badan aad dooda uga qayb gashaan idinkuna waa ku amaanantiin sida sharafta leh iyo qadarinta aad u dhageysateen aan isku sacbinna baanalkan aan u sacbinna aana sagootina maadsan idiin aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadka baanalka inoo joogay iyo dadka naasriin oo inoo daadahaynaysay ka qaybgalkiina iyo khubarada halkan ka hadlaysayba
dhamaantiin waan idinkaga mahadcelinaynaa aqoonta iyo knowledge-ka fiican ee aad nala wadaagteen. Hadda waxaynu u dareereynaa group discussion-iskii. Group discussion-ka ugu muhiimsan oo laga doodayo waxyaabihii lagu qori lahaa charter-ka la rabo maanta in la soo saaro iyo in ay ka soo baxaan group discussion-ka tallaabooyin wax ku ool ah oo dowladda aan hor dhigno iyo madaxda qaranka oo haweenka Soomaaliyeed la rabo inay ka soo shaqeeyaan oo group discussion-ka intay fariistaan ay iska weydiiyaan arrimahan maxaa inagaga aadan, maxaan ka yeelaynaa, maxaan ka samaynaynaa. Group-ka ugu horeeya waa group-ka u qareemida iyo ololeynta sharciga meelmarinta sharciga loo yaqaano dembiyada ka dhanka ah jinsiga ee SOB-ga afka qalaad lagu dhaho. Group-kaas waxaa loo diyaariyey hoolkan qaybtiisa dambe bay tagayaan ciddii danaynaysa gacanta ha taagto. U qareemida dembiyada ka dhanka jinsiga iyo FGM-ka sharciga FGM-ka weeye qaybtaa gadaalaad tagaysaan discussion-kiina halkaasaad ku samaysan doontaan. Group-ka kaleeto ee ayagana qaybta kale waxay tagayaan hoolka inaga soo horjeeda waa hall B midigtaad u leexanaysaa markaad bannaanka u baxdo. Group-kaasna waxay ka hadli doonaan oo ay dabagal ku samayn doonaan cadaalad inay helaan haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo qaybtii uu xeraaliyahu ka hadlay iyo arrimihii xeraaliyahu ka hadlay baan rabaa intay dabagal ku sameeyaan inay qodobo wax ku oola ka soo saaraan. Adinka iskale shirkan adinka waxyaabaha aad soo saartaan baa ugu dambeyn charter-ka maanta soo baxaya lagu qori doonaa. Group discussion-ka ugu muhiimsan kana muhiimsan panel discussion-iska fadlan qof walba waxaan ka rajaynaynaa inuu group discussion-ka fariisto oo uu fikirka uu doonayo oo uu rabo hablaha Soomaaliyeed inay wax ku gaaraan meesha laga soo saaro qodobo wax ku oola. Aad baa u mahadsantihiin.